didn't think for a second that we were close to being in Mr.'s thing. But... Your armor's loose! I knew I should have used a lock stitch, not a cross stitch! Stupid snap out, stupid! Oh, Mom, I'm disappointed in you. Let's hope it holds. Now, take out those two support ships. Hello. Yeah, Chuga. Hello, Sugar. Sahabtayda sharafta leh. Ma wacantihiin. Hi, sir. Hi, sugu keen dhacay maanta. Maanta maxaa sugu keen dhacaya? Fia DDSI. Gorian, Fia Ogadenia. Fia DDSI. Labadaba waa la dhaha. Ogadeenia iyo DDSI. Walaaladeeda qaaliga, mar walba waad salaamayaa. DDSI guul, DDSI fiya, DDSI horumar, DDSI barwaaqo, DDSI iyo xukuumad wanaagsan oo kala dambeyn leh. DDSI guul gooryaayaan, guul barwaaqo horumar, rayn kala dambeyn, shacab israacsan ya shacab israacsan, horumar iyo barwaaqaan kala joogsi lahayn oo maalinba maalinta ka dambeysa kasii dareysa barwaaqada iyo hodannimada. Hay galaasii noqonaysa adduunka la tartamayna, adduunka qaaliga, adduunka kuwa ugu sarsareeya ya ee hay glaaska baan ka midnahay. Wadamada yaryar ee hodanka ay hay glaaskan ka midnahay. Wadamada yaryar ee hodanka maarteen hodanka ah ee high glasska kuwaasan ka midnahay. Walaaladay guul DDSI, guul hadiyo jeer, horumarkeena horu socdaa, dib uma socone horaan u soconaa ya ninkii isku daaya inuu waxna yeelo adigaanku cunaha ku qabanaynaa ya ninkii isku daaya horumarka yaga inuu wax yeelo adiga ay kuugu jiiftaa adigaanu jiqilka hoostiisa ku galnaynaa jiq ya chukumbad ayaan adanku ku qabanaynaa ya. Walaalada waa idin salaamay dhammaantiin se odhantihiin waa idin salaamay. Salaan kaliya laaba idinku salaamayaa. Guul DDSI, guul Ogadeenia. Waxa weyaan dalkayaga magaciisa runtaa Ogadeenia waaye, laakiin wuxuu hadda ku magac dheer yahay DDSI ya. Laakiin jaraa'idka adduunka magaca noogu yaalla Ogadeenia waaye. Magaca ani marna ma iloobayo, inaan xusana waa mar walba inaan xuso waaye.
waayo waa magaca kaliya ee jiraa'idka adduunka noogu yaala waaye ee berri aan ku doodi karno waa isaga yaa dalkayaga magaciisa runta ah waa ogadeenya laakiin DDSI baa la yidhaahdaa DDSI horumar iyo barwaaqo yaa iyo guul ayay ku fadhidaa walaaladay dhamaantii waad salaamay abqaro waa ku salaamay abqaro waan ku salaamay walaalkay maxamed maxamed adaawo adeeyo waan ku salaamay la dadku qaarkood magacyo adakayay sidee loo fahmaa dadka qaarkood magacyana lahayn bas ka wada soo wada saarteen yaa hunayl waa idin salaamay dhamaantiin yaa dhammaan tiisa u dhintii waa idin salaamay yaa DDSI guul DDSI guul ogadeenya guul ogadeenya guul waxa weyn dalkayga hooyo waa barwaaqo waa horumar waa bashbash iyo reyn reyn yaa shacabka reer DDSI waxaan leeyahay meel kasta oo joogtaan dhammaan horta waxaan salaamayaa shacab weynaha Soomaaliyeed oo dhan meel kasta oo joogaan dal iyo dibadba Soomaali magaca Soomaali sheegta oo dhan baan salaamayaa aftidaad waxaan salaamayaa shacabka reer DDSI aftidaad waxaan salaamayaa madaxdayda iyo ciidamada new booliska iyo mataqana madaxdeena oo dhan dhammaan madaxweyneena Cabdimaxamuud Cumar cimrigiisa raaga cadowgiisa jaabo cagta hoosteeda cagta hoosteeda cagta hoosteeda wixii ka xun oo dhan cagta hoostiisa yaa cadow alla cadowgi madaxweynahayaga ka xun ninkii ka xun oo dhan oo cagta hoosteeda kuri cagta hoosteeda Cabdimaxamuud Cumar madaxiisa haraago haraago weligiis ha noolaado weligiis ha noo hayo hay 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 dalka noohay weliga noohay adaa cadow oo dhan cagta hoosteeda geliye noohay baan kuri noohay ciid ku dhaanta ma jirto ciid ku dhaanta Cabdimaxamuud Cumar oo ma jirto cadowgaagu ha jabo cagta hoostiisa cagta hoostiisa madaxweynaha iyaga aad mataqaana adduunyada madaxweyneyaalka oo dhan isagoo ugu wanaagsan isagoo ugu wanaagsan isagoo ugu karti badan isagoo ugu aqoon badan isagoo ugu maskax badan isagoo ugu aragti dheer isagoo ugu aragti dheer wallaahi waa bilaa waa tallaabeen inaana sheegaynin yaa been ma arateen inaana in yarna in yarna ku dareen in yarna in yarna beenaana ku dareen iya madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ninka garasho dheer oo ka aqli badan iya ma jirto waxa maanta jalisna looga wadayaa macal Itoobiyada weyn ba jalisnaga Itoobiyada weyn ee Australia itay ka tirsanahay xataa tan ka tirsanahay jalisnaga wax kale iska dhaafay tan oo noo ka tirsanahay eeno Itoobiya sana lama yiraahdo soo Soomaalida Itoobiyana lama yiraahdo xataa Itoobiyada weyn eeno ka tirsanahay eeno hoosnimaadno ayaa xataa jalisnaga anyway calaasiyadaanaga abba waayo horumarkayaga laga wada xun yahay shacabkayaga israaci baa laga wada xun yahay wanaagayaga laga wada xun yahay een ma taqaanayay madaxweynahayaga qiimaha laga wada xun yahay laakiin cadawga cagta hoostiisa leenahay cagta hoostiisa ahay ninkii calaaso iska dhimade iska dhimo ahay iska dhimo iska baqti ha ciil dartiisa ga dhimo waxba ma qaban kartid leenahay ha waxba ma qaban kartid ciil isaga dhimo wariyaar ahayn waa idood salaamay saudantiin horta saudantiin dhammaan waa idin salaamay asxaabtayda qaaliga yaa waa idin wada salaamay yaa anu waxaan ahay gabar halgamaan ahay gabar oo waxaan ahay mataqaanaanay new booliisadan ahay waxa weeyaan ciidanka new booliiska ayaan ahay saa ii taqaanaanba marka walaaladayda qaaliga maadaama oon booliisad ahay ciidanka new booliiska ahay yaa aan ka tirsanahay yaa waa inaan mar kastaba yaa heeganka dalkayga waa inaan u taagnaada yaa yaa ciidanka new booliiska ahay aniga ka tirsana dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ciidamada new booliiska ahay aniga yaa laakiin Australian ku noolahay ani anoo xaggan joogaan xaggana ciidanka ku ahay oo dreska waa ii jeedaan dreska ciidanka new booliiska marmar baan iska soo gashan laakiin wuu ii yaalaa dee wuu ii yaalaa marmar baan soo gashanayaa laakiin idin tusayaa asxaabta qaaliga marka ilmada reyaal waxaan idin leeyahay guul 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 DDSI
kor iyo hoos ba gul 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 baad leeyahay ilmada reyalo Soomaali weynay ya waxaan shacabkayga habeen kasta caawo story aan wata wuxuu yahay inaan shacabkayga mucaarad iyo maxafid ba aan dhah midooba midooba hal gacan aan noqonayna hal gacan hal far bay noqonayna ya sida oromo mucaaradkeedii maxafidkeedu u midoobay ya ayaynu inawna mucaaradkeena iyo maxafidkeena u midoobayna Soomaalida waxaan u sheegayaa DDSI ama Soomaalida ogadeenaya badeeba labadaba ya waxaan leeyahay walaaladay ya si aan danteena aynu leenahay ya iyo horumarkeena iyo mataqaan nabadgelyadeena aynu mataqana guul wanaagsan uga gaarno aynu meel wanaagsan uga gaarno ya walaalooyino mucaaradkeena iyo maxafidkeenaba ina midowno wa mucaaradkeena iyo maxafidkeena ina midowno hal far noqono wa sida oromo ay hal far u noqotay ayaan inaguna hal far u noqonayna ya waayo waxa hal far loo noqday in inaga la ino heshiyaa la raba inaga la ino heshiyay inaga bale ino heshiyay sida shacabkeena iyo dalkeena ya loo qaadan lahaa shacabkeena loo leeyn lahaa dalkeenana loo qaadan lahaa ya shacabkeena sidii loo leeyn lahaa dalkeenana loogu loola wareeg lahaa ayay oromo iyo ahmaaro noogu heshiyeen ama irumaysta ama ibeenaysta laakin aan waxaan ka hadlayaa shay xaqiiqo ah oo beenahay xabad beena ma ku daraa xabad been ah ma ku daraa habashi oo aabahay awoogay soo gumaysatay yaa ahmaaro oo aabahay awoogay soo gumaysatay yaa oo tani iyo tani ahmed gureyna aan la soo dagaalamayne Tariisad Maxay Cabdulla Xasan aan la soo dagaalamayna ya oo cadawgeeni ugu darnaa ee number 1 aha iyaga ay ahaayeen ya ayaa maanta waxa noogu biiray oromo oo muslim iyo gaalba israacday muslim iyo gaalba oromo israacday ayaa noogu biirtay on marnaba ogolayn inay maanta hadii la hayraahdo inay maanta maxaa tiri Itoobiya Itoobiya dul kaada ma ahane dul kaada ee heesta wuxuu ka hadlayaa kan afkiisa xataa wuxuu ku qoray meesha aan ma fahmin bay anyway aniga inada rafkaaga xogaa fartaada xogaa waan fahmi waayay wada aad ku hadashay baa waan fahmi waayay walaalkay laakiin waxaan sheegayaa kamam chilali posisi warreed naga amsban kuure afkaaga hatta magacaaga beeriyad had wallahi marka la aqrinayo marka anu ma garanay laakiin waa had magacaaga marka la aqrinayo brotherkayga yariska halkaas wax ku soo qorayo Thank you very much. Marka waxa weeyaan asxaab anaga aan shalay waxaan gumaysan jiray Mingistan gumaysan jiray. Xaylamaaran baan soo gumaysan jiray. Mingistan soo gumaysan jiray. En dadkanaga iyo xoolahanaga iyo duunyadanada iyo way kala gaabiyeen. Dadkanaga iyo duunyadanada way kala gaabiyeen. Xoolahanaga bilaash ku qaadan jireen. Dadkanagana way leen jireen inaan wax baranay naga hor istaagi jireen inaanu mataqaanayay aanu cilmi yeelano oo magaalo soo galno oo dad reer magaalo noqono way naga hor istaagi jireen waxay nagu oran jireen geeliina iyo xoolahiina dhaqda saasa ku fiican tiina ya magaalana isku soo galina ma garanaysa waxna ha baranina iskuulna noomayna furi jirin ya oo kaanaga iskuul taga xataa waxa la waalo hanjabi jiray ama wax barta ama heer ama taqana wanaagsan ka gaara wax barashada xataa shaqo fiican lama siin jirin
shaqafii aan muun heli jirin ama dadkiisa ku caawiyo wax ku tarab koos waxay ka dhimanayaan ninkan haduu waa su fiican wuxuu barto armu dadkiisa wuxuu qabtaa ya barrika maalin armu dadkiisa caawiya oo wuxuu wax fahansiya ya ayu dadkan laga xadaadin jiray oo xagga wax barashada waana laga dili jiray ama waana laga diidi jiray aan ma garanaysan inaan xoolaha dhaqano ya oo nu reebaadiyaha iska guuraya ahanana way rabi jireen way aad binoogu gelinay iska dhaqday xoolina iska dhaqday baadiyahaana deganaad inagu dhig jireen marka ay rabaana intay noo imaadaan ayaa xoolaha naga dareersan jireen ya shuruud la'aan iyagoon waxba na waydiinin ya ayaa xoolaha naga dareersan jireen oo ku dhig jireen neefkaasi gur xero walba inta dhex galaan neefka waliba iyaga xulanaya ma dhahayaan xataa nasiya xoolo banaanka ma istaagayaan waxa dhahayaan neefkaasi ka dhaqaaqaya iso saara oo hadal aanu bi dhig jireen iyagu gambiskooda qaba intii ni soo koristaagan xoolahayaga dirirsan jireen ya keedaha ama wax yar dida waxay dhig jireen waxa tahay in mahbar ba tahay way qaban jireen intay la tagaan qofkaas dib uma soo noqon jireen meel meedkiisa lagu hayo ama lagu aasay iyo meel geeyeen lama garan jireen ba marka la layaalo anna waxaan noohin dad nooc ku soo jirjiray baanahay Soomaaliya iyo Soomaali weynay dad nooc ku soo jirjiray intina badan awyaalkin iyo isir iyo amniqiinii hore iyo asladiin hore weynay qaanan anaga sidina loo soo gal jiray yaa sidina loo soo gal jiray waa la wada garanaya sameeydan garanay yaa mingista sidina loo soo gal jiray hayla maaris sidii noo soo gali jiray mililiq sidii noo soo gali jiray ka maadarta jirnaash madaxweynu wana la soo gumaysan jiray ya wana la soo isticmaarsan jiray ya waxaanu ahayn dad iyaga un hoos fadhiya oo xoola dhaqata oo waxna baran karin gaari kaxeyn karin in magaalo soo degan karin duurka guuraya wixii magaalo degan iyaga iyo ciidankoodu ahaan jiray wadankanagu wuxuu ahaa furin ciidan buu ahaa realityga markaa idin sheego furin ciidan fadhiyo kali ah xir ciidan fadhiyo ayaa on magaalo quman ka dhisanayn laakiin ciidan fadhiyo ciidan dadku un gumeysto oo cabsi galiyo oo dhibaato un ku sameeyo oo dilo oo cadaadiyo oo wuxuu rabo ku sameeyo ayuu dhulkanagu ahaa saas u ahaa dhulkanagu saas u ahaa jiray sameeydan garan xooluhuna way guur jireen magaaladana waxa fadhiyay un ciidamada iyo in yar xaasaskooda iyo in yar oodadaho ma garanaysa iyaga uu u shaqeeyay aya meeshii deganaan jiray magaalo kasta isticmaarkaas ka jirjiray sameeydan garan aan isoo qaba wallahi billahi isoo qaba maabalkayga halaysan dawaanadii sheegay aniga maabalkaygu iga halaysan yahay walaaladay laakiin waxa gaari doonaa one day aan idin soo qabtay insha Allah dad lacag aan ku soo iibsadeen ma jirto maabalada qaali ka maraya wanta hoosan bay maraya walaalay indhegeesta Soomaaliya aan ku soo qaban lahaa Ilaahay wajigiisa waxa weeyaan laakiin si loo soo qabto qofka nalka casoo shiday muxuu yahay talo qofkaas meeshii laga qaban lahaa aan weeydii waan ku soo qaban lahaayey meesheen ka soo qabtaa war Ilaahay amarkiisu badanahay halkaas ma qofka ka qaban kara ma ii jeeda hello warmay aragta waa ku soo qabtay ya hello adkayga ma maqashaa qofku miyaan soo qabtay talo maya adawaa maxaa sameeyaa de maskaga baxday thank you very much Waa haye codki aabihiisa cunay codki meey oo ku soo qaban lahaa walaal waa bilaaw talaahay oo ku soo qaban lahaa Shukba walaalkay Okay Saasweeyan After that Saasweey May maqasha Haami samaya isoo qor Allaah Ilaahay oo codka macayga ga dhacayay wuu codka macayga ga dhacay hadaba ya Ilaahi war meesha maxaa ka socda
ماشي واحد كسعدة أنا ما بقرنا يبه والله بلا هون يكبح بس كبح عد كان يفرو إيش قينا إننا بس كبح ده لو هذه مركي ورا بكبحية محان ده أحمد عبد الله والله بالله أحمد و thank you very much brother وانت راي قري والله وبالله وتلا وحان سوق بن كرنا ميشن يسوق بو يسوق با والله بلا شيء كذا يسوق با هاي الدوايا الكل قبنا ده ما لقبته ولا ما بلها وانت مين يسوق ورا دنيا وحمان قصة ياي والله كساق قبل لها قفكة أو جرين كا وحق ما جرين ميا وحاس عندنا وحية أنا الما ذا رجال شكله إذا قصنا مسوق بكرية الله يكلا مركا وساق قبل سرال كسوق قفكة صوب حي حد نما قان وقف كوي قف بحياة ما قرنا ما ولك يا الله يسون مسعود كم بي صوب حياة والله واسكدي والله وان حقا وان تري جرين وانت رجعي وسوق اسمها هذا ده سوق اسمها وكاسمها هذا سوق اسمع قفكي ما عرفتها ورها ما يسوق ده ليش ما عرفتها ولا الكي سبع عزيمة السلام عليكم وعليكم السلام ما شاء الله واكم كل شيء واكم كل شيء انا بدك ساقبته thank you very much brother thank you والله وبالله والله واسكو داي ان انا بدك ساقبته you welcome دي واه ودي بتا عادي واه بك اذا قفك سو عصمك except بو كل ايساك وش شيء غيبه مركو قفك سو قبر ايساك هاي ما والله وانت رجري واسكو غولستي اي ور ولالكيسات هاي والله ما شاء الله هذه يدمونك سنة هاي دي منامش محوك هالليه برنوشي كيبلو وعاك اما تحلى مكتوق الليه برنامش حوك سافسي هاي علشان استعمار كيان صومر ناي قطادة ديرا وصومر دالكن هادا ماانتا لدو دي دي اساي لكن اسر كي سهور اقادين اياها بيعان استعماركي علشان استعماركي علشان استقد الدنبية فرها بدنا اي صومرين اي مانت حالة اي كتران سيدا اي تاي سبدل كادعي علشان هورو مركة اي سيدي اي صومرني اي مانت اسبدل كا علشان جري حقيقة لبتا قلت ما دي بلهد دي رون دي اللاندي اسبدل كا اي مانت كيلي اي كهنان قضي ايه واعزازين دي حكومة دا شعبي دول الديان كسومالي دا يتوب بيا حس بيجين ايه ماذا بشاخات كم يحوم ماذا بشاخات كم يحوم بيعان هذا كيقال واوكو مقلال لكو حير عطكا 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 قوقو آية I don't know محقا ايقا محقا ايقا مقرن آيو عطكا قمت دنبالي بسوير كاري يا لكن استمرار وعن وحن ديادوك سو كومينا وركين غان دي دولدين كسومالي دي توبيا لا ايغو مانتا وحا دي هرمر لا تابان كارو اما لوغو فاني كارا ايو متفر ايو كتلاب سي ديان كينو واغي هور دي اور ديان كو ان مغعم بولا مويه لكن هرمر لا تابان كارو عمل تي سن كارو ان مو سن لاح لكن مانتا وحا فيليا ان مانتا دولدين كسومالي دو هرمر لوغو فاني كارو اما لا تابان كارا ان كو حنان قادي تي حسب جي ديمقراطي الشعب جي سومالي دي توبيا ayaan xisbigaad aasi waxaan leeyahay Allah la garab qoto maanta walu faani kariya walahay dugeen soo xan leeyahay guud dadan Soomaaliyeed suugeed Allah gareen ee guul aan leeyahay meelo bar joogan ma sha Allah walaalkay aan waxa jirta walaalo waxa jirta su'aal su'aalan ku waydiinaya waxa jira dad
oo maanta markay dhulkiisa uu weekaaday mataqaanayay barwaaqada iyo horumarkaasi noo curtay oo mataqaana maanta meelnaan ka wanaagsanahay aanu jirin maalin walba been ka sheega oo beeneeya oo xaqiro mataqaana xaqiiqada dhabta ah intay dibadaha imaadaan been ka sheega dadka maxaad odhan lahayd wallaahi dadkaasi dee kolley somaali bay hayaan dee af soomaalina waba laguma keenayo waxa loo baahanyahay wax la taaban karo ama wax la dee laqaba mana aha dee maanta waxii laska sheegayo qof maanta dibad jooga hadii uu maanta dhaho dee dowladdeenka waxaa taaga jira dee kolley hadal wax la taaban karo maaha laakiinse wixii maadaama ay maanta aan odhano wax weya toosan dee maanta cidna kama qarsano mayo qof iyo qof jaahila mooye qof kale ku qorsan yahay maanta ma jiro inuu dowladdeenka soomaalida uu ku hanan qaaday horumar iyo dhaqaale fara badan iyo waxaan imika xataa imika waxaa jira imika shaqaabu yaro loo sameynayo dhalinyarta si aysan macnihii ugu dhicin shaqo la-aan imika heer hadda waxaa lasii gaadhaya imika in su qof daa shaqo ah aan la arkin lagu qabsado maxaa u shaqaysan weyday maasha allah dee waxaasna waa wax ilaahay laga helo maantaugu danba dowladdeenka soomaalida ka jira maanta ka jira wadooyinka waad arkay sida loo sameeyey maasha allah ilaa waxay gaadhay heer degmooyinka dhanba la mariyay wadooyinka master baren waxaa la dhahayaa dowladdeenka kanan qaaday ood artay sida laga wada sameeyeys maamulada magaalada ismaamulka magaalada kilalka soomaalida gebis ahaantoodaba dee maanta qofkii dhaha maanta diba jooga ee dhaha maanta dee kilalka soomaalida waxaasaa jira dee af soomaali buu doonaya wuxuu lacag ku cunan buu doonayaa ama uu dadka dad diba jooga oon waddanka horumarkiisa aan horey usoo arkin uu ku baadhan buu doonaya laakiinse wax uu ka ogayahay ma jiro dee af soomaali hadda wax laguma keenayo horumar baa loo baahanyahay wax la taaban kara loo baahanyahay wax cadaan loo baahanyahay maasha allah wiir yaro aada maskax badan baa tahay ilaahay ha kuu siyaadiyo maskaxdaada iyo aqligaaga walaalkay aada baad umahadsan tahay sidoo kale aad iyo aad baad thank you very much sidoo kale salaam aya inshaallah hayo ali hayo walaal caabta kale ayaan tiinayaa jaan fikir badan ka hadlaan bal kolley dadku dhanskooda mid maaha dee kolley qof walba fikir gaara wataa dee maanta hadii la dhaho dadkan dibadaa joogana horta waxay u badan yihiin dad macnihi hadal un hayo un hadalna waxma taraayo soo moogeed wax ficil baa loo baahan yahay waxay ku dhahayaan dadka qaarkood haddada fiirsato niyo dowladdeenka soomaalida waa la haystaa waa la gumaystaa horta anu wax gumaysi kuma arag in badan anugu waan jooga waddanka beri waan deganaa laakiin wax gumaysi laidaa ma jiro dadkan dee imika boolis baa jira armaa batana baa jira boolis baa jira dee intaasi waxay ka tarlayaan waa nabadgelyada kilalka un soo maaha ilaa hadda waxaaimika waxaan jeclahay imika ka jirto kilalka nabadgelye la taaban karo ah sababtoo ah ani gobolka degaxmadow dhagax buurtug dhagaxmadow garbo meel walba oo soo maray intaasoo dhan intii macnihii dee horumarka kilalku horan qaaday ni booliska la sameeyey armaa batanaaga la sameeyey booliska la sameeyey intaa waxaan ka arkay macnihii sidii berigoos inaysan ahayn macnihii oo imika nabadgelye laysku hadlayn karo oo dee gaadhiga baxa uu nabad kusoo noqonayo ama uu si firi a ku mari karaya meesha uu doono ina ka jiro maanta kilalka soomaalida etoobiya cabdi maxamed cumar noos dee horta intuu qof dadaali karay uu dadaalay allah la garab gala waayo waa qof keligii ah dadka dee waad garanaysaa ninku hadduu madax yahayna kolle wax qof dad ammaanu helaya dad caayuu helaya dad necab buu helaya dad jecel buu helaya dee intaaba isaguna dhag u dhiga midna ma aha hadduu dee u dhigo macnihii qofkan kan ku necbmacay kan ku necb hadduu dhaho isaga ku dhibqaada kan ku jeclana muxuu kugu jeclaaday midaba inuu kulli macnihii weji furan uu siiyo ba isaga kuma ku qasan yahay kii necab kii jecel iyo kii ku faraxsan ba intaba maasha allah walaalkaas hal su-aala ma ku weydiin karaa si fiican soodaa adaa sheekada adaa ku watay hal su-aalan ku weydiinayaa walaalo waxaa jirta dad mucaarada jira amaseenoo kasoo horjeeda maamulka dhan ee etoobiyaba kasoo horjeeda oo la baxaa magaca la yidhaahdo jabhadda onelef la baxday walaalow jabhaddaas waxay kasoo horjeedaa calashaan etoobiya dhanba inay mataqaanaa uu dalka ku jiro inay aan ka go'nay doonayaan iyaga mabda'a ay wataan marka walaalow maxaad odhan lahayd maanta maxaad odhan lahayd ma waxaad odhan lahayd soo raaca dadkiina oo la mido oo gacmaha isqabsada oo dalkiina dadkiina wax la qabsada mise maxaad odhan lahayd walaalow
horta maanta haddii loo eego jabhada onalef haddii aad maqasho waa dad macnihii 24 sano ayay dagaalamayeen macnihii ilaa haddana guud ay soo hooyeen oo la taaban karo maanta ilaa imika maana ka arkin degmo ay qabsadeen ay leeyihiin anagaas kale oo macnihii degmadaasa loo daayeyna welina ma jirto dee ma afba wax lagu qabsanaya intaasoo dan bay dagaalamayeen waxaa dad inta dartood dadu baaba'dayna lama tirin karaya de waqti dee wax ciiddaasay ka badan tahay dee loomana baahno cayid baan dibad ka qaadanayaa oo dad baan dee aan ayaan gumays ka ilaalinay haddii runta la sheego macnihi haddii runta laga hadla maanta etoobiya waxay gumays ku hayso dowlad deegaanka soomaalida etoobiya ma jirto dee qof dhihi karaa dowlad deegaanka etoobiyan baa aniga i dilay etoobiyan baa waxa igu sameeyey ma jiro maanta aniga intaanin badan baan kusoo noolaa anigu de dowlad deegaanka anigu hor dhashay laakiin ma jiro nin etoobiyana oo khaladka ula imaanaya kuna dhahaya wadeg dee tusaya inuu macnihi kaa awood badan yahay xataa ciidanka hadii ay noqoto xataa aniga ciidan fara badan makala kadiyaaga ciidanka etoobiya waan soo dhaqanay dee waan arkay laakiin nin kuula imaanaya khalad yar inaad khalad inaan anagu ula tagna ma ogiye laakiin khalad nin loola imaanaya ma jiro oona dhahaya maanta waana nin ciidan oo dhabiisan markii tareeska ayuu qabaa wuu naga awood badan yahay wuu noo xog sheegan karayaa annagu waan isla ciyaari jirnay ciidanka aad aragtay waana wada ciyaari jirnay waxaan ciyaari jirnay bilyaardi baa dhalo aan wada ciyaari jirnay waxaas iyo waan ciyaari jirnay ciidanka laakiin anagu inaan khalad ula tagna mooye khalad maysan noola imi jirin haddii aan khalad ula tagna xataa garanteel ninka ciidanka haysta xataa waa naloo wadageeyey anaga annagoo dhalinyar fara badana waan dagaalla ciidanka waa naloo geeyey ninka ciidanka haysta ninka ciidanka haysta wuxuu nagu dhahay wuuna weydiiyey maxaad ku qabsateen ciidan baana sirnay caadi waa rag labisan anaguna shicib baa nahay sibil baa nahay waana sirinay waxaana loo geeyey ninka ciidanka haystay waxaa la yidhi rag dhalinyartani waxa haystay rag ciidanka wuuna weydiiyey sababta laisku dirara maxay tahay waan wada ciyaarnay aan dhahnay ciidankaagu dee waan ka badinay khaladna way noola yimaadeen annaga xagga de anagu nalagu qabsan lahaa nalagu dhihi lahaa in waxaad tihiin maadaama dad dres qabtaa la dagaalsiin nala qabsan lahaa iyagii baa wallaahi ayagiibaa la xiray waan isoo qaban doonaa hadunbay meesha aan bartayba dhabtaasaan idinsoo haynaya wax yar isuga wiil baan la hadlayaa in yar isuga walaalade haye markaas laakiin maanta hadii la dhaho marka haddii la dhaho etoobiya maanta soomaalida etoobiya waxay ku haysaa gumeysi been ayaa la sheegay haddii runta la sheego wax ay etoobiyaanku khalad dowlimo geysa wallahi intaasaan ku noolaa weligay khalad qof etoobiyan qof kale u geysanaya ma arkin in iyaga loo geysta ma sheegin anigu dee kumana noola haddii runta la sheegay jijiga haddaad u fiirsato majority xabashi way ku nool yihiin laakiinse waxba kama ah waa dad macnihi waxay ogyihiin nin walba kililkiisa loo daayay nin walba kilil bule 9 kilal sagaalka kilal oo oromiya tigray dabuub soomaali nin walba kilalkiisu gaaru leeyahay madaxweyne isaas ku ah ra-iisul wasaare isagaas kale wasiirka dhaisaas kale etoobiya waxay ku xaq leedahay oo keliya inay siiso miisaaniyadda kilalka loo soo diraya bisha unbay leedahay xaq u leedahay waana loo soo diraa runta haddii la sheegina bahjadka ugu badan etoobiya waxaa qaadata dowlad deegaanka soomaalida etoobiya qaadata waa bahjadka ugu badan etoobiya oromiya way badan yihiin oromiya waa dabahdadka soomaalida etoobiya gala ayaa ka badan marka xataa imika oromiya waxaa jira mar ay weydiiyeen malas ay ku dhaheen sababta ay nooga badan yihiin dowlad deegaanka soomaalida bahjadkanaga anagoo intaas milyana maxay tahay ay weydiiyeen wuxuu dhahay markaa jawaabta uu siiyey wuxuu ku yidhi ma taqaanaa dowlad deegaanka soomaalida etoobiya waa dad macnihi laayanka adigu aan horumarkoodii la taaban karin idinku maanta waxaad haysataan waad aragtay naasireed caasimada u waaweyn baad haysataan laakiin maanta kilalka soomaalidu horumarkiisa ay gaaban maadaama dad dagaalaya xaku jiran yihiin ama de ay onlof iyo waxa ka dhaqaaqdo markaas bahjadka aan siino haddii la dhaho majoritina idinku idinku soo noqdaa waayo soomaalida badankood jaad bay isticmaashaan bahjadkii la siin lahaa bahjad badan way qaateen lakiin jaadka aanu siino darteed ay idinku idinku soo noqotaa bahjadka aanu siino dib wuxuu ugu soo noqdaa kilalka oromiya gaari jaadaad geynaysaan lacag baad la soo noqonaysaan waa macnihii waa tii ay ku qanceen inay oramadu waynaga lacagaysteen ka dhaafi hahe waa loog yeeshaaka lacagaysteen laakiin haa laakiin dee markaas soomaalida etoobiya haddii la dhaho bahjad fiican way qaataan bahjad wanaagsan way qaataan maanta ninka cabdi macnihi cabdi maxamed cumar ayaa bahjadkii la siin jiray ka miro dheliyey maanta haddii runta la sheega weyaan uu ka miro dheliyey waayo waxa taabankasameeyey nacam walaalkay tankii bamaash walaalkay ilaahay khayra ku siiyo dad badana halkan iisoo safan oo nasoo qabada iyo haya aad baanad u mahadsan tahay magacaagii igu soo celi wiga baxsadae sidoo kale ani magacaya cabdiqani baa la dhahaa cabdiqani maxamed baa la dhahaa
عبدالقاني وانكو ساقف تونا انكو ايجي مازكا ساقفتاي مرك الرالي بادي قاني ساولالكي thank you very much ولالكي اد بادو ماتنتاي next time ساسو كلامكو ساقفن دونا ان شاء الله بدم الله كريم ساسو انو رنتو يا حقيقة دوغو لحال ندونا اينا دير thank you very much ان شاء الله ان شاء الله انكو تكلاي ان شاء الله I will. إقرار له هذا نايا نايا السوق أبو هاد أخلاقنا ذا جاش نايا السوق أبو مك أنا مك عبان له هاي ورياه وحياة ولا كله ورياه سقطة ولا كله ورياه وحياة ورياه أحمد أحمد عبد الله يبا ورياه أحمد عبد الله وكسوق أبو نايا وكسوق أبو نايا أحمد أو هالكين تابت دوان قلدن هاي أنا قلدن ده وين أنكو هالكين تابتا وين أنا أحمد ساقبته أحمد عبد الله وين أنا ساقبته أحمد وين أنا ساقبته هذيك تيت أدواه ساقب سومل هذا السلام عليكم عليكم السلام ولالك يا أحمد عبد الله سات هاي أت بنو في عيني نادر ما شاء الله رنتي مركان مغلط دلو ديجان كوان aad baan qiirooda waad dhulkaygi waad deegaankaygi waad dhulkii aan ku soo koray waad dhulkan aad iyo aad baan u jecelahay runtiin aad baan kaaga mahadcelinaya barnaamijkaaga hadda ka dambeysa waan wada shaqeynayna hadda waan ku share gareeyay waxaan rajaynayaa wiilka soo socda in cid waliba daawato nabadiidka kuwa deegaanka u dhashay Soomaalida kale inaan horumarka u sheegayna dalka iyo dadka nimcada ka dhaafay masha Allah masha Allah ما إن شاء الله ولالك إن وواد كشرته وحلا وحي مقرن سعوي ستوري كان كله كل واد قرن يسا علشان ذلك نسيده وصام مري دولة دكان كسيده وصام مري إيوه إن علشان جميسية دي سجع عندهم بيم إن منطقة نودن كان يسا هاي سنجري إيوه سينان هرو مرؤ هاي سنجرني ما أنت سيده أنا هاي يا أيان كهذا يا إن وأرهم أنا سمع ولا شيء رنتي دول ديجان قاعد بنا سلامي أرتو فريندز كي قال كهذا هالكان كم موجود حمد يكون يجودهن إن برنامج كنا سي شارك ريا وحلاج قال لي أقول كي ني دول ديجان كديجان كي بركسنا وأنا سومالي بضم باكونال أو رنتي آه دلور يلا بعد ده قاعد وتر بضم ما كلاجوا شنت سومالي دوا قومي ده قاعد وفر بضم أو عدول بلا ده كقاروح كقيمة يعني قبيل قرى أو markii baad ka ogaadeen ma maskaxda kaga soo dhac laakiin ogaadeen waa qabiil kamida deegaanka oo majority laakiin shanta Soomaaliyeed boo deegan cid kasta degta dirba dega daarood ba dega hawiya dega waxa degta jareer ba degta gabooya dega cid walba degta waa kil aad iyo aad lagu badhaaray weey naam walaal naam hadaan dib u xasuusto gumeysigiina soo maray iyo dhargigii iyo dadkeenu sidee u dhibaateysnaayeen runtii wax laga sheekeyn kar maaha oo awyaasheen aabiyaasheen waxaan soo marnay xilli aad iyo aad leeno adoonsaday aynaan horumar lahayn iskuula lahayn luqadeen wax ku baran jirin aynaan caafimaad lahayn horumar lahayn naam marxalado kala dandambeeya oo marba wax iska bedelayaan oo kolba wax iska bedelayaan hadeer abdi maxamed umar oo runtii madaxweynayaal badan ma kalilkeena soo maray oo runtii ahaa dhamaantood way mahadsanayeen laakiin عبد محمد عمر وحق قياسي كراه وهجاميه وحقبت كبدنا حق الدبوليسكا وحبرشدة عافيمادكا ودوينكا نبت قليدة رنتي تاريخ تاريخ الديغان كان وحق قلي دونا بال دهب إن شاء الله بدم الله كريم تالوين بانو سمين دونا ولكا لنا عوال با قبل ديغان كان وحق سمي هرمر عافيماد وحبرشو بيو biyo baa ugu badnaadaan dadkeenu inta badan haraad ba ka jira xoolo dhaqatadii inta badan waxa ay jirtay biyalaan laakiin hadda waxaan dareemayaa in meel kasta wax laga soo saaray beerihii la fashay sida maartay qoliyahan meelahan wabigu maro waxaan kor wax barashadii ay noqotay maarta wax la horumariyo caafimaadkii uu noqday kor u kacay anuu waxaan isweydiyaa marka afartan
caafimaad kii naga dagaalamayaan ma biya naga ciideenaya anuu waan suudiyay walaahi bay soo wacay walaalkayaan ninka la yiraahdo maxamed ciise ahaa I think inuu yahay ugaaska walaalkay please hay soo wacina because the will ba ila hadlaya waa u jeedaan please hay qasina deer madeer real oo dee aga warte meshay la isu soo weerari marka neefka soo galeeso maansanjirka waa la iska tuura mobilkaaga dib baad soo dejisan doontaa moogta anuu inta badan briyo la isalay ugu khaldi jiray ay ma leefo bilaabi laakiin hadda markan leef soo galeeyo maansanjirka ma waxaasay I don't know something wrong wax jira ma garanaya mid baa iqasaaya ilaahay oo ku daa warwiilasha dhalinyarta deen maaran kala xishoonade waxaas waa nabadiid weey waa nabadiidki weey kuwaas waa ubo intuu isoo wacay moobalkayga wiiga gaabtay codka xataa ma dheer samaynayo wallaahi bilaahi waa dhibaato codkaaga walaalo wax yar kor ma u qaadi kartaa haa walaalo anigu codkaygu waa dheer yahay laakiin waxa dhibaatada keenaya waa koolka kusoo galay waa koolka kusoo wacay ayaa dhibaatada keenaya kool baa isoo galay walaalkay thank you very much wallaahi bilaahi waa sida aa sheegtay waddankan wuxuu gaaray heer mataqana wuxuu soo maray marxalado kala duwan ayuu soo maray markiisii hore madax isaga dambeysay oo ma garanaysa aan mataqana marnaba aan waxbarasho iyo horumartoona aan noo ogolayn laakiin maalinka maanta ataan ku jirno waa mid guul aho ilaahay lagu xamdiyo oo dadka qaarkood inay fahmaan ay aad u fiican tahay laakiin dadka qaarkood aanay fahansanayn dadka intooda badan way fahansantay laakiin dad yar oo mataqaanaa waxaan fahansanayn oo aad u diidan mataqaanaa oonba isiriba malaha waxayba jecel yihiin bada dhibaatadii iyo gumaysigii hore usoo jiri jiray ayay weli maskaxdooda mataqaanaa ku jirto oo sidiiba ayba rabaan waxayba fahmi la'yihiinba nimcadan ilaahay siiyey marka kuwaasna waxaan odhan lahaa inay fahmaan baan odhan lahaa aad baad umahadsantay walaalay waxaad samaysaa markaad leefka soo gelisa soo hadda ima maqashid haa wiiga gaabay codkaagu laakiin waan ku maqlaa haa kugu soo sheegi doona waxyaala badan baa la sameeyay markaad leef soo geliso siyaabo badan baa lagu walaalkaygan la yidhaahda magaciisa muxuu ahaa yarka hadda isoo wacaayo walaalo iga raalli ah oo bliis life baan ku jiraa waxa weeyaan ninka hadda isoo wacaayo waxa weeyaan bashiir cusmaan aad baad iga raalli ahaanaysa walaalkay insha allah bidmillaahi kariim waxa weyaan kusoo qaban doonaa haddii aad rabtid inaad hadasho waan kusoo qabanaya laakiin cay ma ogola aniga anu marka waxaan kusoo gabagabeynayaa dowlad deegaanka soomaalida etoobiya kilaamistii dhammaan horumar baa ka jira nabad baa lagu haystaa caafimaad baa lagu haystaa waxaa lagu haystaa horumar biya lagu haystaa marka waxaan leeyahay walaalayaalow anaga ciideynina insha allah bidmillahi kariim soo ima maqashidaada codkaa wuu iga dheeryaa because koolalka isoo galaayo weeye thank you very much waan ku maqlaa laakiin dadku way maqlayaan aad umaani maqlayna dadka kale caadi bay maqlaan maqlayaan warmaayo war ma maqashaan haa iyo maya wax soo qora wiilka ma maqashaan hadalkiisa please walaalada wiilka hadalkiisa ma maqashaan si fiican baa lay maqlaa anu waan dareemaya kuley waa marka koolka kusoo gala saasay noqotaa shekadu waan aqaanaa ma fahantay maansanjirka lagaa soo wacayo waa maansanjirka lagaa soo qaraayo wey walaalkay thank you very much insha allah waa waxa weeyaan kulanti dambe wax isale mar kale inu insha allah aynu wada kulmi doonaa thank you very much walaalow asalaamu calaykum walaal hay anaa kaa jiraya ay walaal calaykum adaa ka bixi kara ani meel la taabtaba garan maayo oogaanahayne anaaba yaabanbe wareedha ummadan maxaasar isku diray waryaahee ninka la yidhahda bashiir cismaan inaad eerow waxaagu maqas iyo laba waa iisoo wacaysaa waabad ii jeeda life baan ku jiraa adigana meesha waa ku jirtaa arrimahan ka hadlay waa u jeedaa macnahaad ii soo wacaysa walaalo ma ii sheegi kartaa bliis adoo halkaa ku jira ma ii sheegi kartaa waxaa ii soo wacday waayo life baan ku jiraa waad ii jeedaa inaan lifeka ku jiro markaa isoo wacdid qofkii ma maqlaayo yaa walaalkay adigoo raalli igaa inaa isoo wacdid maahadda walaal bliis fadlan bilixsaanag
إيجانا رالي هاو إيجانا رالي هاو ولالكي والاهي أنا أدوانا دانيرت ولالا دايا إنان عايا ما نفلقا ديو مرك ولالكي إيجانا رالي هاو أين سوك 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 وحبان قصايا سوك بلنية واذيقنا وحبان قصايا هدا وحبان قصايا هدا وحقصانا ببلايا كدعويس يا والله وبلا واتلاي هدا ويل كان هدا سوقفتين ويهاب نمال ها ولالا سودو هدا مي مغشا ما ذيك يومبا ميوه هذي يعني هدا وحان كوشيغي متغانا وحاك يعني مقالان تو واحد كيني واحد وي لايف كمان كات كتير تلو قصوى عاد كوا كان ناقصني لكن دتك عادي بي مقالين أصحاب تجودهن ما فهمت آه صح بو صح مركا واحد كله هاي تاجر الدولة ديجان خال كاسي هاي إن دمان شعر قصوى مالي ثور مركا ويشعلين نبض بالربا عفمات بالربا هرمر بالربا in friends kii halkan naga daawanayo inta badan ila 78 qof oo aan salaamay ayagana hadaa tiin reer Soomaalida Ethiopia iyo hadaa tiin Soomaalida kalaba waxaan leeyahay noolada in markaan uu shakhsiyan walaal runtii aad baan u jecelahay dowlad deegaanka muddo dheer baan ku noolahay in waxaan ka soo arkay waxyaalo fara badan oo horumara in sida dadku ay u turjumaan la leeyahay waxba la gumeystaa waxba la dilaa waxba la sameeyaa waxas waxba kama jiraan ma garatay sax een marka waxaan leeyahay xaaladu madaxweynaha Cabdi Maxamed Cumar waxaan garanaya markuu aha runtii markuu hoggaanka haban garanaya runtii markuu uu soo dalacay hoggaanka nabadgelyadu maraha waxyaalo xilal badan ka soo qabtay dowlad deegaanka aakhirkii wuxuu noqday madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia aad baan ku salaamay Cabdullaahi Caasha aad baan ku salaamay dhamaantina aad baan di salaamaya ee Chuwees dhamaantii ku soo dhawaada dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia FIFA baan leenahay DDSI taageera dhamaantii gul horta moogtay qabiilada xitaa Soomaalida ee dowladaha kale ee Soomaaliya in qabiil kasta cid ka degto arintaasan dadka u sheegana umu guuleed walaalku kulli waa wada aan raaliga aan ka dhexgalo mid kastaba qabiilkiisu wuu degaa meesha wayna wada ogsoon yihiin wayna ka wada baxayeen in maayo way taageersay imka umuguulad oo kale waxay ka degan gobolada galguduud oo kale dhinacaas oo dhan in dhinacan kale salaaban in kale Cabdullaahi Cilmi sawu ka degan dhinacan kale gaashaamo iyo daroor iyo la xarshin waxa kale ku jirta Caasha Haaxi walaa waxay degan Abokor ilaa waxay degan ilaa dhulkaas oo dhan dulcad ilaa marka dadkaas oo dhan waa wada dowlad deegaanka marka hadda waxaan leenahay noolada Soomaalida dowlad deegaanka noolada noolada masha Allah deegaankeena waa inaan taageerno وين عندك دكان كان هي اللي هو بجرب يستغنى ولا على ذي مركب قول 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 دي دي ساي إنا عبد الرحمن اللي راسه حبرنا والله قوي حلو صقري وحنا بصدا ما قاعد وجدين يا مركب الصوق هذا دول دكان كنا تد بدن بدقة عرنت هاس إنا نسكدي إنا ما فينا له يدبو كله أي نستعمل الصوم على ذا دول دكان كإثيوبيا وما قاعد قبيل كلا سعر ماشى سبب طاع وجدين وين بدين يجا مشورتيا لكن ولا لدقة بقول ما هذا عرنت كده شو بس walaalkay horta magacaas dhibaato ka jirta waa sidoo walaalkay sheegay in magacaas dadku qabiil bay moodayaan laakiin dulka ogaadeen iyo waxa la kala saari laayay ogaadeen dulka ogaadeen iyo la dhaho ogaadeen maaha totally maaha raidka dulku ku yaala hadii laga soo eego diyaaradu markay kor maraysay ogaadeen iyo soo qormaya walaalo ina waa magac kaydho inoo yaalo inu bari ku doodi karnaa de xaaladu xumaato magac qabiil ma aha walaalo qabiil ha u qaadanina aniga qabiilna wallahi ma aqaano ogaadeena uma uguma danlihi laakiin waxaan ugu danleeyahay magac kaliya ee bari dhaxal galka inoo noqonaayo ee bari xaaladoodi si kale isu bedesho aynu ku dagaalami karnaa waa isaga laakiin maanta ma aha ee waxa la dhahaa DDSI walaaladay waad maasanta walaal aanu dad in badan life kan aad u isticmaalaa dad friends badan baan leeyahay hadda luuqay qaar waxay ugu soo qoreen qaarna kun halkan meesha aad arkisay ku soo qoraya in waxay raadin waan jecelahay dowlad deegaanka dhulkayga biya laga soo saaray nabadgelyana helay caafimaad baan helay waxbarashana helay in sideebaad idinku hadaa tiin beesha majority-ga ka majority-ga wad garanaysa beesha ugu badan dowlad deegaanka idinku maxaad isku soo hagaajin laadin idinka xaq inay dhibaato ka socota waa runtis anaga waantigaas waa waxa waa baanti sax walaalkay waxa weeyaan anagu
waxa weyn waana laga badan yahay sida runtii deegaanka marka aad eegtid dowlad deegaanka inta degta marka la eego inta mucaaradka inta maxaafidka marka la eego maxaafidkanaga iyo soomaalida kale inteeda kale maxaafidka ah soomaalida kale inteeda maxaafidka ah naga badan realityga marka ka hadlo annagu intanada mucaaradka ah badan realityga markaan ka hadlo laakiin dadkaas waxaan odhan lahaa aniga laftigayga waaninaya oo leh dalkiina iyo dadkiina iyo horumarkiina yaa la shaqeeya oo ka hara dhibaatadan mucaaradnimada ah iyo magacan la yidhaahdo xornimo iyo gobinimo doon taasa dadkaa maskaxda kaga qufulan taasna weligeed la heli maayo waa sidan anigu ku sheegay taasna dadkaas waxaan odhan lahaa horumarkeenna iyo nimcadeenna iyo etoobiyan wax la qaybsano aynu ku tahay aynu taageerna taasna okay marka lasoo dhawaada asxaabta bashkii gudahan wuxuu ku weydiiyey ninka la yidhaahdo maxamed saaxiibkay ah halkan wuxuu yidhi waan dareemayaad waxaan idinka waan idin aqoonsanahay buu yihi inaad nagu badan tihiin haddaad tiin boqortooyada ogaadeen laakiin haddaan nahay beelaha kale hawiye dir daarood inta kale soomaaliya oo dhan idinla degta maad naga daysaan rabishka oo aynu nimcadeena iyo waxaynaa iska wadano oo idinku bal isku noqdo bal dhinac nugu wada aan idinku soo hagaagno sababtaa kuwa wax qarxin kuwa wax dagaalamaya waa idinka kuwa ina hogaaminayaana waa idinka annaguna mar walba waxaan taageersanay horumarka iyo nimcada iyo maaragtay dowlad deegaanka d s s i aan mar walbaan maaragtay aqoonsannahay arrintaa maxaad markaa ugu baaqaysaa tolkeen guud ahaanteen inamada maaragtay sida khaldan u fikireen waxaan leeyahay wiilashaas waad ku mahadsantihiin su-aashaas waa su-aal aad muhiim u ah waxaad tidhaahdaa calashaan dadkan mucaaradka ah maanta diidan inay mataqaanaa horumarka iyo nabadgelyadeenu inoo socoto dadka diidan waa dad aynu inteena wada jir aan iska wada qaban karno oo mataqaanaa aan hal qoysna lagu eegi karin hal shaqsina lagu eegi karin waa dad aynu dhinac uga soo wada jeedsan karna haddaynu dhinac uga soo wada jeedsanana yaa waxaan u malaynaya inayna waxba tal waxoodu kasii jiri doonin ama ayna sii socon doonin guulna ayna gaarayn laakiin haddaydu nagu daawataan annaga keliya aad tidhahdaan waa reerkoodii may qabtaan oo iska celiyaan waxa weeyaan taageeradooda sii badanaysa marka aynu hal meel uga soo wada jeedsano guusha waynu wada gaaraynaa waad maasanta ugu dambeyntii inan saare la yidhaa ayaa waxay ku leedahay waan deegaanka waan ku faanaa waan deganahay dadkaygiibaa ku nool runtii deegaamadan deganahayna qoladaa waanu kala dagaalanaa laakiin qoladan laftoodu miyaanay iyaga ceeb ku ahayn bay tiri dhowr iyo labaatan sannadood inay yidhahdaan waxbaan xoraynana misena aanay hal tuulo oo dalka ka mid a aanay calankooda ka taagin amba fikradooda ka hirgelin miyaana fiicna inay dadkooda dhinac ka raacaan oo ay noqdaan muwaadiniin dowlad deegaanka u dhashay oo la qarameeyo thank you very much ku dhawalaashay waxaan taa oga jawaabayaa horta dowlad deegaankeena qolada hadda aad magaceeda aan sheegayno waxba wax ka joogaay ma jirto meel ay ama qabsadeen ama haystaan amay awoodooda ku qabsadeen midna ma jirto only qurbaha ayay ka durbaantuntaan qurbaha qof joogana waxba nagama qaadi karo deegaankeena waxba kama qaadi karo waayo mana soo duuli karo halkaas ma imaan karo kii uu shalay ku hiranayo uu doonayo inuu meesha uu taarka u dirsan jirayna taarkiiba waa laga gooyey oo mataqaanayay waaba laqaqabtay iyagii oo mataqaanayay meelahaas socdaa intoodii badnayd laqaqabtay intoodii badnaydna way soo xaroodeen oo ciidanka new booliiskan ku wada jiraan sida runtii iyo reality waa kaa meeshaan ka akhriya mobilkamaan ka akhriya warbixna cabdi wuxuu yidhi nimankaa inaan ku darno liiska argagixisada sow saad u aragtaa baa lagu yihi si aynu ka dhigno al-shabaab oo kale iyo isis iyo qolyaha wax qarxiya maadaamay dhulkeena dhibaato ka wadaan inaan ugu yeedhno nabadiid amba argagixiso amba shaydaan maxaad ka qabtaa baa lagu yihi sida realityga nabadiid way yihiin oo waa magaca u qoran inay nabadiid yihiin laakiin marka la dhaho argagixisada ama al-shabaab ama kuwa wax qarxiya iyagu horta waxa ma qarxiyaan realityga markaa idiin sheego iyaga keliya waxoodu waa xornimo doon iyo etoobiyaanu ka xoroobaynaa wax ma qarxiyaan iyaga realityga oo heerka wax qarxinta ah iyagu shaqo kuma lahaa oo argagixisada adduunka laguma dari karaayo waayo qofka wax qarxiya argagixisada lagu daraa iyagu waa jabhad yar jabhad yar bay ahaayeen wayna kala daateen ina qurba ay ku daadsantahay intii kalena way iska soo xarootay wax waddankeenna ka jirana ma laha ugu dambeyn inantaa amba inan kaa khaafo la yidhaha waxba ay caayeen aniga soomaali baan ahay deegaankiisa jecel horumarka dowlad deegaanka etoobiya haddaan doono aan ahaado koonfurta ambaan ahaado gobollada waqooyiga ambaan ahaado dowlad deegaanka waxaan ahay soomaali jecel nabad iyo nolol
horumar ka jecel waxbarashada jecel caafimaadka jecel laakiin afar duurka ku jira wax dhibaateynayo nabadiida ma taageerayo aduuna ay waxba kaga qaadmaysid inantana sharafta lana waxba kaga qaadmaysid marka waxaan leeyahay dowlad deegaanka soomaalida etoobiya horowsaada noolaada guul iyo gobonimo shaqsiyanaan waan taageersanay fikrahan waana siborgareeyaa markaan ka hadlayo social mediaha iyo markaan siyaasadaha kale ka hadlayo runtii ilaahay baana iga dhigay inaan ahay qof laba sinjeedood le dowlad deegaankana waan u dhashay dhinacan kale soomaaliyana waan u dhashay xuduudaanayo ogolaanaysaa dhinacana waan deganahay dhinacana waan deganahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin dadkayga xaggan degan etoobiyana waan ku faanaa waanan jecelay horumarkooda kuwa kale xaggaa degana adiguna u ducee soomaaliya u ducee abaayo insha allah ma ducaysaa sheekad maka ani soomaaliya soomaaliya marmar baan ku tufaa laakiin waan u duceeyaa always mmm soomaaliya dadku ma wada xuma aragtiday kala maaragtay aaminsan yihiin iyo fikradu kala duwan laakiin waa dad soomaaliyeedun horumarka inay helaan hadday noqdo waqooyiga walaaladay wey iyagana guul iyo gobonimaan u rajaynayaa iyo mataqaanaa horumar waaraan iyo rajaynaya iyo nabadgelyo waartaan iyagana u rajaynayaa annagana sida oo kaliya si lamid a ilaahay baan idinka baryna walaal waana saas weeye anu waan jecelahay waanan u dhashay dowlad deegaanka waanan jecelahay dadkaa dhibaatadoodana waxaa leeyahay dhibaatada naga daya insha allah soona qabo dadka kale halka laga jaran baan kuu sheegayaaye halkan magacayga maaragtay halkan iminka saaranee madowga yara sare ayaad taa gacanta ugu cadaadinaysaa meesha yare isku tallaabtayna halkay ku qoran tahay ayaad ka jaraysaa qofka xitaa ku caaya markaad doonaysa inaad iska jarto meesha yare isku tallaabto magacayga iminka fiiri halka ka saraysa waa halka ka saraysa adugu jar iminka isku tallaabta magacayga halka ka saraysa isku tallaabta bal isku day inaad jarto meesha yare isku tallaabta kasoo baxayso runtaa okuka war waan ku jaray raalligaw ilma yare waan gartay hadda waa fahmay halkii laga qabana iyo halkii laga jaraayay kii haddaba qofkii haddaba qasiya labooda way u dhammaatay halka un baan ka jaraya aniga shaqadayda maa ilmada reyaalow yaa soo qabtaa yaan soo qabtaa yaan soo qabtaa isug yaan soo qabtaa yaan soo qabtaa waxaan soo qabanayaa de qofkii soo qaban wali afarta soo taagtay isoo qabo hal nin baa afarta soo taagtay maymay wallahi bilahi laba qof waaye isoo qab isugasugasug qofkaas inuu yiraahdo isoo qabo samaaha maymay isoo qabo kaasi muna odhanin keliya isoo qabo waxaa yiri keliya isoo qabo waxaa dhahay alla sorry waa qaldamay qofkaa raba inaan dhaho isoo qabo aawe qof baa yiri isoo qabo qofku ahaya garanaya qofkaas miya wareyahe ar kume soo galde oo ku soo qabtee halo asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu wacalaykum asalaam brada waan ku salaamashay adigiyo dhammaan asxaabta kale kugu jirtaba aad baan idiin salaamayaa maasha allah walaalkay maasha allah soo dhawo walaalkay waan maqlayay wiilkii dadkii uu kusoo gudbinayay fikradihii ay kusoo gudbinayeen waan la socday waxa weeyaan aadna waan u dhegaysanayay aadna waan u fahmay marka horta dowlad deegaanka soomaalida etoobiya horta waxa weeyaan aniguna waan kamid ahay qeyb igamida kamid ah oo way dhaleen oo hooyadayba kasoo jeeda ilaahay cimrigeeda ha dheereeye marka waxa weeyaan dee horumarka iyo maanta meel lagu hirin karo oo ugu dhow oo soomaali degan tahay oo horumar iyo ka socdaana iyadun baa jirtaa marka laga reebo jabuuti marka waxa weeyaan waxaan leeyahay calqalada iyo aflagaadada iyo xornimo dirarkan iyo waxani waxa weeyaan wax soconaya ma aha waqti kastana waxay leeyihiin waqtigooda ayay leeyihiin iyo xilligooda ha la sugo xilligeeda laakiin ma aha maanta in la carqo marka iyo
المتقنية يو دذالك يو مانتا وليبو هير ملك الصو لغاية قانو أيها لغاري مانتا وارون صح waa toba aan door toba sano ka hor deegaanka Soomaalida Itoobiya Itoobiya la kama tirsaneen cidimo qoonin way dad ma aragtay lacag yahoodi iyo miisaaniyadoodi iyo waxba lagu qabanayn baa maanta laakiin waa dad tirsan waa dad loog yahay waa dad marka yeenan ku mashquulineen aan xornimo u dirire aanu ku mashquulno si dad kale inshaallah soo qaban doona si dad keenay thanks brother hayy في ماد كي يوح برشادة وغهر مرينو ولا ترتلسينو كلا هذا كلا ما شاء الله كلا اللينا يا رمضو اللينا السنة إنه نكقبنو ويسطو بنو ويسكعلنا أنا قلت ترتيب كي يستو حويان وحويان داد كان تار كي معاني كستا إيا وقتي كستابا داد كيني اللينا يا داد كيني لمينا يا إن لغهر تقو الله دومنادو دولدي الشعب بايسكو دومنادان بانو عن إذيسو جيدين لها صح ولا لا صح وارون وحقيقتاسي اما كا واخ بدن ان سي اورن ان سي اورن ما جيرتو دول دغان كان واخ ويان واخ ويان مانتا ما شاء الله بو تاغن يحي نمعه وسغن مركا واخ لا يي انت يره ان ميلahan قربها اورديسه واخبا ما ارتقنايه واخ اي سو كورنيان واخ اي سو ودا مدنا جيرين يا لا راعن يا لا دغيسنين dadka lacayaha siye u ururiye koto anu yurban jooga hadda waxaan kamid ahay dadka qurbaha joogan kamid ahay marka waxaan leeyahay dad wiyaha lagu garaacanayo kontooyinkooda la oranayo xurmo durirki weeyaa lagu soo shubaa joojiyan lacagaha waxay idii soo wadaan ma jirto waxay xurmo durirayaan ma jirto waa caada qaatiyal weeyaa dantoodii jeebkoodii caruurahoodii baa jooga yurub migeeyaan faranta way dagaalamaan caruurahoodu inta dadka kale masakiinta ay gelinayaan dagaal iyo walaalow antaaka dhexgalo antaaka dhexgalo aad baad ugu maadsantahay walaalow antaaka dhexgalo waxa weeyaan walibana dadka waxa sameynaya waa dadka deegaanka u dhashay xaqiiqada sida runta la ogyahay inay u dhasheen oo maanta dadkoodii dhan intay deegaanka wada degan yihiin ama reer guuraa yihiin ama magaalo u degan yihiin oo dawladdu u ilaaliso oo u xanaanayso ay wax walba u siiso oo ma garanayso waayeelkoodii degan yahay oo dhalinyartoodii degan yahay oo hooyooyinkood degan yahay oo naagahoodii degan yahay oo walaalahoodii degan yihiin ayaa sidaas sameynaya aad aragti daasadaha la wareegaysanaya si ay naruuradaas iyo nimcada noo soo iftiintay ay daboolka nooga saaraan marka insha Allah bismillaahir kariim dadkaasi maanta dad xoog leh oo maanta baawar la marbay baawar ay qurbaha xataa ku lahaan jireen laakiin intay madaxdeen iyo madaxweyneen uu dibadaha u soo baxeen ay dadka runta u sheegeen ama dhaqiiqada dhabta ay taabsiyeen ay tuseen dadkii dhan dawladda soo wada raaceen intoodii badnayd waa dad yar oon macna lahayn oo yariis ah oo farkutiris ah oo qurbaha been la wareegaysta ayaa malaha magaca ogadeen iyana ku qaraabta oo adduunka kaga qaraabta oo ilaahda magacaasaan u nahay dad la gumaystaan u nahay dad wax la yeelaan u nahay laakiin waa beentooda magacaasna buuggiisaba waa la laabo meel buu iskaga jiraa magaca b d s ba maanta soomaaliya oo dhan ka dhexeeya intaynu dadkaas dhan kasoo wada horjeedsano inu meel ooga soo wada horjeedsano dalkeen iyo dadkeennaba aan waxu qabano waa sax weey waa sax weeye anu waxaan leeyahay ninka qurbaha joogee leh war hala dagaalama lahayo caruurtiisa iskuulkana dhigtaan ama sweden ama ingiriiska dhigata hageeya dagaalka markaasuu runka sheegaya inuu xornimo dagaalamayo markaasi run noqonaysa laakiin caruurtiisiina jaamacadaha ugu qaalisan halka ka dhiganayaan nin yaroo geeljiro maskiin oo geeliisi iska raacayana dagaal gal uu ku yiraahdo taasi xaq maaha cadaaladna maaha thank you very much walaalow dad kale anigana isugaya insha allah bismillaahi kariim waa inoo aragti dambe oo xiisalo barada insha allah continue sidan oo kalaan sheekooyinkan iyo storygan uga hadlaynaa mar walba oo inoo ma taqaanay dalkeen iyo horumarkeen ooga sheekeynayna anada dadkan kalaan janis ka siinaya thank you very much brother ayo walaal ayo way assalaamu alaykum ayo alaykum assalaam okay wariyaadheen een ninkani horta miyuu ku jiraa miyuu yahay ma no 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 waa qaldamay
هاي يلا ساق بنا يا وراي قرحي ما بالقرحي و صادق لا يساق بماها تميام كساق بتاده كم شرتي ذا ما كساق بتا ما كساق بتا برادا أوكي أكساق بتا هاي وركو عادي هاي صاد وركا وركو ماذا Hello. Hello. ما كنت ترتد ميا مسوق بسوم يسد ميا. Hello. وراه كبح هنا ذا رودة كبح كبح مش ما هاد اللي يسده وحباسي كاهه وحباسي كاهه ده كوبان بنسوق بنايا وردة هذا الده وراه هنا ذا هذا دواكو كان ما هذاش دولار بليز هذا هو نقصاق برني من هل يسيت هذا ما يساق بالي هذا هاي وقصاق بتي والله هي بالقر حيو انا در وقصاق بتي ولي ماشا صدق عصتهاي انا كبح دي دويان دي كبح دي السوق بضير وراهن نبان سوق بتاي وراهن نكل إيرادو نكل إيرادو كقص ليا نكل إيرادو محمد قرحي محمد قرحي وراهن هالقصة صور كنوز تاعك أنت من هاللي سكودي هذا رو من كبح حيسد ما لقى صارنا أنا ما بقرنا عيبا سمعت قرنين مركين هذا رو aday kugu dhagantaa ku dhahay dad kala soo qabanaya waayo ma bahadnay si halkaas aan ku soo qabtay ala sheeydan ku yaale sida balkeen nagu soo taagantahay de isug isug ya kalon soo qabta وريها كاميرا دوكو مشيت نكاو دنيو قرر هبل قرر حيلا دو كاميرا دو شدو هاتي كلا نيو ماشيس كغدح بح اسدا ميك تي وقا تنتي ادا محايتا هاي ساقبا والله هو بلا وطلا كاميرا دونا ما كوشيدنا سوكو كاس ما هدا وكو كاس هاي هلاو ما سوق بسوم يسدي النذر وحبا سكادة هذا وح سكاية إس صح يا إس صح منه إس صح القارة كوكس عليا ما سوق بسوم يسد ويقص لي ولا نكاس ويقص لي ويقص لي ولا الكاس يسو تاقي مال الله مال هاي نكا كسارة ولي بلينا نقرنين يا نكا مال كسارة ما قانا ولا هي حوين باسي كا انوي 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 Anyway, anyway, anyway. Hello, hello, hello. أنا أقف كل السوق التوائي.
لا بلا محجز كلاوة إن ماذا الريالو عاو وحن كاد لينو ووضا اكتهين وهرو مركا إن متقانا ديغان كينا أو متقانا إي إن أو متقانا ميل مالين بمالين تقدم بيس ميل في عسي مرايا أو متقانا يي إن إن متقانا يمانتو أوغو ناكسن وقتك أوغو ناكسن ميش كليا لغو سوهرنا يو أي متقانا يي إن Somali da ay ku soo wada hirato inay tahay deegaankeena oo mataqana ay jigjiga maalin walba dilal business iyo horumar iyo mataqana wax walba uu ka socdo dadkeena Soomaalidaana aan oran lahaa horumarka iyo mataqana ay en maalgashiga ka wada qayb gala oo wadanka taga oo maalgashada waa wadanka maanta kaliya ah ee haddii maalgashato Masha Allah aad guul ka gaaraysid marka walaaladayda Soomaaliyeed qabiil walba uu degaa oo waasad wada sheegteen oo inuu wada ognahay inuu qabiil kasta wadankan dago inta qabiil ee degta meelo waxa iska jirta walaalooyino magaalooyin waxa jirta dadka qaar kood ay degaan oo inaan waxba horumarna ayna ka qabannin ayna ma taqaanayay waxna u tirin dadkooda oo ilaa hadda iska baab ah oo ma garanaysanay marka aad ma taqaan laga sheekeyo aad ka naxayso dad ka deegaanka u dhashay ay intooda badan Soomaaliya ay aad u wada galeen oo ay magaranaysay Soomaaliya in walba qabiilka uu ka tirsanaa uu ma taqana meesheeda inta guriga ka dhistay halka iska degay waxaan ku waas laftigooda oran lahaa idinka oo raaliga ah inaydun meeshad u dhalateen dhisataan oo hagaajisataan oo wanaajisataan weeyaan walaalooyin markaas uu dalkeenu qurux badnaanaya horumarkiisuna kor u sii kacaya marka thank you very much waxa la wixii mucaaradana isaga iska baabaaya markii hore markeen uu maalinba maalinta ka dambeeydo uu si uu kor u sii kaco dadka xaasidka oo dhan iyo nabadiidka oo dhan xatana iyaga dan u rusheegi doonta imika ya haatan u rusheegtay marka walaalooyin oo thank you very much and dadka aan soo qaban lahaa qof oo farta soo taago intii hore aan soo qabtay ma aha qof kale oo farta soo taago si aan ku soo qabto adiga oo si fiican oo sharaf lana u hadlaya marka walaalooyino aan waxa weeyaan aflagaadad waa ka mamnuuc waxa weeyaan anaga mucaarad iyo muhaafid ba inaan gacmaha isqabsanaan rabnaa oo dalkanaga deegaankanaga iyo horumarkanaga guul ka gaarno ayaan doonaynaa inta ra'yiga xun ee ma garanaysa qalafsan aaminsan in danta dantooda gartaan weeye oo runta ma taqaana ay gartaan weeye oo dadkan iyo dalkoodaba ay ma taqaana nabadgelyada iyo ma taqaana wanaag iyo horumarkaba ugu dadaalaan oo ma taqaana ay ka shaqeeyaan nabadgelyada ay ka soo haraan ma taqaana dhibaatada iyo xumaatada iyo cuqdada iyo maskaxdooda beenta adilarada ay ka dhaadhacsan inay gobnimo iyo xornimo gaarayaan taasna Axmed Guray ba gaari waayay Sayid Maxamed Cabdulla Xasan ba gaari waayay inta ka dambeysa oo dhan ba gaari waysay marka walaalooyino aad baan idin salaamayaa qofkii soo aan rabo inuu soo aan soo qabto farta soo taago inaan ku soo qabto ood ka hadashid arintan aad baan u mahadsantihiin kulligiina waa idin wada salaamayaa walaaladayda qaaliga sharafta leh waxa weeyaan dhulkan innaga iska leh ilaahay ka sukow soomaali baa iska leh soomaali oo dhan baa iska leh ha ka go'naado soomaaliya oo ha ka tirsanaado Itoobiya laakiin dhulku waa dhul soomaaliyeed yaa qabiil kasta oo xagga soomaaliya degana xaggan uu degaa qabiil kasta xagga soomaaliya dega xaggan uu degaa walaalooyin realityka markaan ka hadalno marka walaaladayda qaaliga ee sharafta leh een waxa weeyaan inaynu dalkeena iyo dadkeena u xuqabano oo inu iska dayno waxa musuqmaasuq la yiraahdo iyo waxa ma taqaanayay een ma taqaanaanay een dhibaatada ah iyo waxa dalkeena iyo dadkeena baaba u keenay iyo dib u dhaca u keenay inaynu iska ilaalino inaynu nabadeena aan ka wada shaqeyno oo inu horumarka ka wada shaqeyno oo dadka nabadiidka ama seenaho jecel inay ay dalkeena qas iyo lab ku sameeyaan ayna dhinac uga soo wada jeedsano
oon ma taqaanay hal qabiil kali ah lagu salaaynin oo la oranin kan isaga ciidan nimankan ka dhashay ama dadkoodii yahay muuqabto waxa weyn adigu hadaan ila qabannin ninka xunka ah aadan ila qabannin cadawga dalka ku ah burburintiisa iyo baabiisa aanad adigu ila qabannin far kali fool ma dhaqdo ciidana kaligeed ma qaban karto marka waxa weyn hadaynu Soomaalida deegaanka u dhalatayna inagoo qabiil kasta iskala qabiil kasta ah inaynu dadka dhinac ugu soo wada jeedsano oo inu horumarkeena kor u sii qaadno oo inu ma taqaanayay dhibaatada ay sameynayaan oo dhan aan ka soo wada horjeesano iyo mabda'ooda qallafsan aan ka soo wada horjeesano hadaynu sidaas sameyno waliya bille inaynu guusha gaarayna walaalow nin kale maxamed qoraxay waan ku soo qabtay waa ma taqaana kaamaradaadu ma shaqeynayso what is going on maxamed ka socdaa ani soo qabaad ilaada waan ku soo qabtay soo kaas matid isugu dee soo kaas matid dhegayso kaamaradaada yarta meesha ka saar horta kaamaradaada meesha ka saarin dheero kaamaradaada qallafsan meesha ka saar waan ku soo qabtay weli halkaasaa taagantahay ka dhex baxorta mana soo galaysdo sawirkaaga ma hadalkaaga kuma jiro meesha meeshana kaamaradaada ka dhex muuqata maxaa meesha ka socdaa soo qabana waa ilaada waan ku soo qabtay mana taa mis maba shaqaynaysid bee dadka kalaanu soo qabanaynaa niyo caadi baa iska dhigaysaa marka walaaladay waxaa jirta wax kasta ma garanaysaan hadduu maanta waad u jeedan horta cadowgeena wuu badan yahay cadowgeena badan waxaa ka mid a oromo iyo axmaaraa ka mid a oromo iyo axmaaro haddaynaan iska qabanin yaa oynaan far midowda u noqonin oromo iyo axmaaro waxay ku tala jiraan inay dhulkeena qabsadaan inay dhulkeena qabsadaan ayay ku tala jiraan samaydaan garanin ya oy dadkeenana qabsadaan dhulkeenana qabsadaan waryaa nin kale yidhahda maxamed qoraxay wallaahi waa bilaa waa talaa halkaasi kaamaradaadu taagantahay inaan yaro si looga saara aniga ma garanaayo waxan waa wax igu cusub marka adig ka bax haddana kusoo noqo ka baxi kusoo noqo weli waa taagan tahay mana hadlaysid inaan yaro ka baxi kusoo laabo ka baxi kusoo laabo dee barti soo taago haddana ka bax intaa ka baxdo kusoo laaba haddana waad soo taagantahay halkaasad iiga soo muuqataaye de maxay tahay maxay tahay waxaasi wax fiican maa inaad ero ka baxdee marka thank you very much waxaa jirta walaaladayda qaaliga ah inay axmaaro iyo oromo ay far ay noqdeen isukeen raaceen way isu keen raaceen way inoo midoobeen anyway inay ina laayaan oo ina baabiiyaan dhulkeenana qaataan wallaahi innagaa la inoo midoobay oo soomaaliya marka innaga maxaa la inooga baahan yahay inaan midowno mucaaradkeena maxaafidkeenaba aan gacmahaasaa isu qabsano oonu dalkeena iyo dadkeena meel ooga soo wada jeedsano aynu cadow kasta oo inu soo daaqila markaas aynu ka aarsan karnaa amaan iska celin karnaa laakiin annagu haddaan kala jabsanahay ama ra'yo fikrado kala duduwan aan kala aaminsanahay cadow kasta wuu kaa faa'iidaysanaya realityga markaa idin sheego waa cadow kasta wuu kaa faa'iidaysanayaa marka walaaladay qofba waan markaad farta soo taagta waan idin soo qabanayaa waxa weeyaan nin meeshani dhinacaasi dhinacaatoona kaamiradiisu oo ma dhaqaaqayso halkaasi soo taagantahay maanta dhan ka bax baan leeyay mana ka baxaayo weli wuu taagaya meeshiisa marka qofkii raba ee kale inuu soo aan soo qabto io mana soo qabsamayo haddaan isaga maxamed qoraxii soo qaban lahaa ma ii soo qabsamaayo mana ka baxaayo meesha marka dhib yar baa jira qofkii raba inuu hadlo farta soo taago waan ku soo qabanayaa farti soo taago qofkii raba waa ku soo qabanayaa yaa marka si aynu arrintan uga wada doodno ama aynu uga wada hadalno waxaan idin odhan lahaa brother and sister idinka oo u hadlaya si mad garanaysaa daacada oo ma taqaana xaqiiqada farta saaraya
وحي قلدن وكهر لكرتان وحي قلدن مقرن إساني قلد كوضع دباطة وضع هرومر كديدن نبد ديدن وكهر لكرتان يا هرومر كديدن كهان قاضي قف كستاوو جيدا قف كستاوو أركا قف كستاوو لسعدا يا قف كستا يا والله سعداء ونأجي هاي ديجان كوي حك ترى يا يوسيدي أنا هان ترني مدح وين يالكي إن إسأكين دمبيه درج إن سو هاي سترىي وحيابها إسمين ترين يمان تسيد أنا هاي فرق وين بود حياة مرك ما أنت وحنا هاي دولة اسمها ملا إسا شلون وحنا هاي نضل مع ملا أسيد الرب الله جيالو marka walaalayno qof walow fikradada wanaagsan ee qaaliga wad ka diiban karta marka qofkii raba inuu hadlo fart soo taagan kara ya ku soo qabanaya qofkii raba inuu hadlo waan ku soo qabanaya walaaladeeda qaaliga waan ku soo qabanaya qofkii raba inuu hadlo amma ne qof barteena hadasho ah qofkii raba inuu hadlo waa ku soo qabanaya qofkii raba inuu hadlo waa ku soo qabanaya walaalkay waa ku soo qabtay adoo maadsan hello hello way ku thanks hello assalamu alaykum عليكم السلام برادر how are you I'm fine أيه سمارة لقى لي سمارة أو مع القدر كسب سيا مركب يا ولا لا محل قال له محل قال له دد بدن بقداش هذا كل يوم مايا دد بدن بحق كاتم بيسك هذا وحتى سمارة قام مقله وحال آه دد بدن حق الدم بكاه اللايا مركا ياكل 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 ونسوق بتاع ما شاء الله أوكي والله أوكي وسوق بتاع and أوكي هيا hello hello waa ku jirta hello kum soo gali laayahay aa wallahi soo gali laayahay brother thanks ya kale ya kale ya kale waa on ku soo qabtay laakiin waa soo gali weysay adu wax xaqaagu si ka yahay ya kale ya kale ياكل أو ربعين وهذا لا لن يرتينا قال لي يا شرفت له ياكل ياكل لايد كسوشي ذا لايد كلايد كلايد ك أفكر ربعين وساق لو لايد كسوشي ذا لا لا ذا إذا قال لي أرنت عاو كهذي نوحي تهاي إن علشان سيدي هرين صومرني إن درجية دي إسكا يدم بي إسكا يبدل شري إسكا يبدل شري إن صومري إيو ما تقانا يجمعي سيجي أي نقص هيان إيو سيدا إلهي ما أنت نوغا ساري إن معادي برواقة دو أوجو شرنو aydun aragtaan inaynu anagu ma taqana maanta aanan ka duwanayn dawlad gooni oo iskeeda u taagan kama duwanin ba ya sida ay ma taqana deegaankeenu yahay iyo horumarka uu yahay iyo barwaaqada ka socota marka walaal arintan ka hadlay taas waaye ointigaasan ka hadlay marka qofkii raba inuu ka hadlo waa soo layd ka soo shido لا يركسوا شيء دقفك روا وينك كذا شيء دارين تاس
waxaan soo marnay sida aydin ogtihiinba een dhalinyarta yar yar ee gadaal ba ka dhashay laakiin historyga historyga baad wada haysaan sida dhantii aad u dhantiinba marka waxaan soo marnay gumeysi kala duwan oo noocyo badan leh oo isticmaalkiisu kala duwan yahay baan soo marnay marka een dawladda hadda maanta ugu dambeysa ee maanta xukunka haysata yaa waa dawladda kaliya noo ogolaatay calanka aan haysano iyo mataqaanayay een xurriyadda aan maanta isku maamulayno marka iyo nabadgelyadaas maanta dalkanaga ka hana qaaday horumarka ka hana qaaday iyo nabadgelyada ka jirta iyo shacabkaas isku duuban ee mataqaanaa cid walba leh ee deegaanka wada degay halka mid ee halka far ay halka wada mabda' ah iyo mataqaanaa een madaxweyneena sharafta leh ee mataqaanayeen ee mataqaanaa een Cabdi Maxamed Cumar oo mataqaanaa aad kaalin weyn uga qaatay ee mataqaanaa waxqabadka dalkiisa dadkiisaba mataqaanaan oo maanta horumar la taaban karo mataqaanaa noo dhaliyay yaa marka walaaladeeda qaaliga een dawladihii na soo qabsaday ee nu soo marnay ee gumeysiga dergiga ahaa iyo maanta dawladda na haysata yaa sida ay noo siisay xurriyadda iyo sida ay noo tiri ismaamula iyo sida ayna xaq iyaga noo siisay xaq iyagana waxaa jireen sideedaba haddaa ogtihiin madaxweyneena maanta ina haysta waxaa ka horreeya madaxweyneyaal hore oo kasii horreeya isaga kuwii kasii horreeyey weligood iyo allahoo dalka xataa xabad wada iyo xabad ceelatoon umayna qodin madaxweynaha maanta ina haysta maasha allah ina haysta maanta isagaa ceelasha qoday isagaa wadooyinka sameeyey isagaa tuubooyinka buuraa dhex mariyey isagaa light 24 hour singla dhaya sameeyey isagaa mataqaanay daaraha sadarteen iyo nabadgelyada sadarteen isagaa ina gaarsiiyey marka wixiina soo maray waa ogeydeen marka walaaladeeda qaaliga Najib Haaji waan ku soo qabanayaa haya Najiba waad ku jirtaa Marwo aad iyo aad baan kuu salaamay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu wacalaykum assalaam brada bal yaalah dhammaan bulshada mataqaana DDSI meel kasta adduunka kaga joogto hata maanta waxaa kasoo dalka South Africa shirweyne kale oo lagu doonay maamulka DDSI barnaamijkaaga haddan soo galay hadalkaagaan ka tixraacayaa insha allahu tacaala waxaan iraahday ka dhiibanayo maxaa weeyaan dowlad deegaanku waxay dhibaato soo martay iyo wixii rafaad la soo maray macnaha madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar waa madaxweynihii ugu horreeyey ee macnaha dimuqraadi iyo horumar dhan military dhan dhaqaale shacbiga dhan xataa xuduudihii dalka Soomaaliya aan la lahayn oo si fiican loo sugay waxaa ahayd xuduudo furan bay ahayd xuduudo dadka amnigeed aan sugnaan bay ahayd shacbiga ama taqaanaa ganacsatada ee Soomaaliya xiriirka la lahayd macnaha xataa si macnaha xurriyadaan ay u soo geli jireen bay ahayd waxa weeye iminka madaxweynahani waa madaxweynihii koobaad sagaalkii madaxweyne ee soo maray kilalka kii ugu horreeyey ee macnaha suga ammaanka suga mataqaanaa ee dhaqaalaha suga mataqaanaa ee dadkii oomanaa iyo dadkii baadiyaha ku noolaa iyo xoolo dhaqatadii macnaha gaarsiiya biyaha iyo raashinka oo dhex lugay waa madaxweynihii koobaad kuwayowii hore joogi jiray mayna dhaafi jirin jigjiga oo mataqaanaa rooti baa go'ay iyo waxba ka sheekayn jireen laakiin ninkani macnaha waa nin dhalinyar ah waa nin aqoon u leh shacbiga waa nin mar kasta iyo 24 hours isagoo lugeynaya oo baahida shacabkiisa og oo guriguri u og xataa baahida shacbigiisa markuu baahi jiray heer uu Soomaalida kale caawiyo ayuu gaaray sax maasha allah waa runta magaalada jigjigaada saanu ognahay wixii ka horreeyay isagu maysan jirin wax xataa xagga dhanka caafimaadka dhanka wadooyinka quruuxda ay leedahay maysan xataa ayna ka fikiri jirin inay caasimad xataa laga dhigo madaxii ka horreysay maasha allah waa runta marka madaxweynahan waxa weeye waa madaxweynuhu horreeyey ee xataa bulshadii soomaalideed ee wadadegi jirtay ee sida xataa qabaa'ilada soomaaliyeed ee yar ma garanaysaa ee nidaamka isdhexgalka ninkii u bilaabay u horreeyey weeyaan maasha allah walaalkay marka meel kasoo anagu waxaana qurbajoogtii hadaan nahay waxaan leenahay hambalyo waanu soo dhaweynaynaa madaxweynaan shacbiga soomaaliyeed iyo shacbi meel kasta ku nool yihiin way soo dhaweynayaan shacbiga DDSI-na way ku diirsadeen waxaan leenahay noolow
شروع شو بعمر الله لأن هاي أديكنا آد بانو كوس سلامنا وانو فرحنا مركي أنا قا عادو برنامج كهلا جديد يساي فرحدي وان مركي ورسوك عنتم من سوت هاجني وانو كوس سلامنا ولا له ما شاء الله ولالك هل ورنتا أو ما أنت ديجان كانوا يوحي أسامر يا ما أنت سيد ويا هاي وحش كده يا وحش كمدة هنا معها قف كست أو سامالي أنا إنديز سامع لنقطة وحويا وحن سامر ناي إن سجال مدحوينا أو سامالي أن سامر ناي سجالك مدحوينا أن سامر ناي سيد آسيكتي عبد محمود عمر نينكا كمتقانا هرمر ونعكسن أما كتب متقانا وحقبض ونعكسن مشرو إن وحن سامر ناي درج بان سامر ناي أو سجالك ينكل الدندن بيجي أو متقانا إن عددين شري أو متقانا إنه أقولين إنه وحبرنا أو متقانا إن دي شري ونقالين يا أرجين الرعدة لكن ما أنت وحنا سواحنا نقولناي دولة دير أو لكن واحد إن موضة مدح بنام بعد إن موضة علشان هيرك ومدحوينه إن جارسية أما دولة عصبة ما أنت إن عايز تأي إن جارسية إذا إن أقصى ما يسي إن هل سؤال بقويدين يا برادا إن وحاجرتا نمن لبحي مقع أنا لف لبحي أو ده حر نمدون بانو نهاي أو دول كوان حرين إنا إن ما هذا كهر مساي مكا هذا كهر مركو من جستو نهايستي ها دول كيجي الشعب كيجي حر نمدا مسكت له نقود هاي إنا نكحر ونقوميسي لكن ما أنت وحن دولة إسقف الناتي أنا جاب نقول نعلن كنا جينا أنا جاهزنا ويلش ما أنت أيضا كعدلك ما أنت عدوك كإلالي وويلش سومالي ملك استوى الصومالي بتاعن مرك محرني ما كلوا إنه ما أنت راتنا إنه ما أنت ردونا هنا. إن هذا واحد مودا إن معناه قريها شيء هذا كور وحي وكتير لك هذا وحشر هذا مشروع إن استوى يمدحونا وحي كوري وايشرين لكن هذا أنت عيدا ما الصوماليات يدولدن صو معناها عيدا ما الملتري والأشان عيدا ما اللي نوسمي الملتري إن مطقنا حدود كحل اللي نوسمي وحي كتير يا مان كيف هذا معناه ما كان صوي. صح ان marka hadda kullay waxaan maleenayaa in isan jirin qoliyaha hadda sheegayso wax ka soo hadhay in isan jirin wax qurbaha iyo saxaafad mooyaan wax kale oo macnaa military oo sida hadda ka hor ay u jireen gudaha ma jiraan meel kasta iyo xaaladda xataa ma taqaana aynu la leenahay ma taqaana dawladahan ma taqaana dawladda federaalka ee meelahan xuduudaha kala la leenahay waxa jooga ciidamadeenii xaaladka ma taqaana Soomaaliya waa ciidamadeenii Soomaaliyada kale waa ciidamadeenii معناها هذا كلي وح ولا لأن واحد ترائي متقنا مشرو وحويان إن سومالي دي يفنانين تي سوماليات إيه سومالي أردن ملا يوصل تلحيس السيد حرام كي يوصل دولار من نقطة مجال دي تكتيكات إن وحويان بدحوينها وانوهم بليننا قليها سادي ودي سنة واحد ترائي مشرو دمان هذا واحد الله صعبته مدحوينها متقنا عبد محمد مرة وشغي dowladda federaalka Itoobiya hadii ay macnaha distoorka iyo federaalnimada ay macnaha ku dhaqmay qolyaha mataqaana oramada iyo qolyaha mataqaana mudaharaadka bariga dhowad wadooday hadii ay macnaha ay ogolaan waayaan dowladda federaalnimada inuu macnaha aynan dhargi aynan aqbalin sax en laakiin wixii waa mataqaana Itoobiya nimo iyo federaalnimo ah inay dawladda iyo dimuqraadiyadda 91 dhalatay hadii lagu dhaqmo Itoobiya ay dhargidi ay tamacdeen dib ugu soo noqoto inaan waxaas ay dawladan deegaanku ay xadkeedii ay la lahayd dawladda mataqaana ee deegaanada inay xiranayso en marka qolyahan kale iska waas ka hada qolyahan kale sheegtay waas ka mucaarad magacuu oola waxa weeyaan xuduudo kale ma jirto dowladda deegaanku waa iyada amaankeedii suugtay waxa ta dhibaato dowladeenii ka jirtay ma jirto waa la xiriirna waanu inta badan waanu la soconaa waanu hambalyeenana adigana waanu ku hambalyeenana dhamaana macnaha chance ka iskaga kana yara wadaan soconay waanu ku dhaafi kara weynay hana wa taqaana dowladana ha guuleysataan leenahay imika madaxweynihii raas ku sugan yahay waxa weey shacabiga sibi la kulmaya markasta waxaanu tiifiyada iyo ma taqaana aan wararka ka aragna isagoo dadka ooman qofka awrka wata xoolo dhaqatada isagoo dhax lugeynaya isagoo ma taqaana qashiga siinaya isagoo ma taqaana de madaxweynaha hata caalamka kama jirto hata ma taqaana Mareykanka kama jirto waxa weyn dowladahan horumaray ee caalamka reer galbeedka kama jirto madaxweynaha ma taqaana islaanta xanuunsan og dimuqraadiyada ay sheegtaan laakiin dowladda deegaanka macnaha waxa weeyaan tuug macnaha ka dimuqraadsan iyo madaxweynaha ka dimuqraadsan inama soo mari doono ilaah subhanahu wa ta'ala waxaan leenahay
waxaan leenahay ilaahay cimrigiisa ha raajiyo shacbiga mataqaana d d s i meel kastay joogtana meel kastay joogtana inay si fiican u wada shaqeeyaan inay dowladda la shaqeeyaan qolyo xataa waxaan wax yaraan kaa dhexgalo qolyo baryo dhaweysiirayay qolyahana wax yaroo baaqaan u dir lahaa haddayna daawanayaan oo yar magaca dee kolley jid waa iyo sheeganaya waa niman walaaladeena waxoogaa mataqaanaa kolley ururada macnaa dad yar mucaaradaasi waxuun ugu sheegay qabiil qabiil baa la doonaya in loo kala jibiyo laakiin waxaan leenahay walaalaynu nahay dowladdeenna wixii ay dembi uga gasho ama laga tabanayo si sharaf leh buu usoo dhoweynaysaa si fiican madaxda ha loogu tago magaalada jigjiga ha loogu tago madaxweynuhuna hala xaajoodo qolyaha wax kastoo ay shegtaan shacbiga ee yar calacalaya cadow baa ka faa'iidaysanaya dad magafayaalaha ka faa'iidaysanaya ilaahay magafaha inaa qabto libiyu dadkii ku dhameeyey haddana hadduu mataqaana maraykanka ku qabto uu reer hebel baa idin haystay reer hebel baa guri idin ka dumiyey oo sheeke la yimaado waa waxa inta badan soomaalida mataqaana ay waxoogaa dundulyaalka laga galo ilaahay taana hanaga qaboojiyo aad baan adiga ku salaamina waadna mahadsantahay taan iska adlaysiisay adoo raalliga ah hal su-aalan ku weydaan adaa ku watee walaalow waxaa jirta calashaan madaxweynaheena cabdi maxamuud cumar inuu mataqaanaa la kulmo uu la hadlo uu la fadhiisto isagu ma diidana iyagaan ogolayn intay u tagaan inay miis la fadhiistaan ama dhibka ay sheeganayaan ay soo hordhigaan ay yidhaahdaan waryaahee dhibkaasaad nagu samaynaysaaye nagadda ma ogola ee waxay jecel yihiin inay miiryalaha un ka caytamaan meelahaana ceeb mataqaanaa iyo hadal mataqaanaa aan sal iyo raatoona lahayn kuwii xataa horumarka kasoo qayb galay ee horumarka tegay ee kasoo qayb galay ee gamcahooda shalay ku ama cafkooda shalay ku ammaanayay ayaa maantana ku caytamaya marka waxa weeyaan haddii ay rabaan inay mataqaanaa ay dhib sheeganayaan oo la hubaba ooba la og yahay wax dhiba i don't know inay hayaan dadkan laakiin hadduu wax dhiba hayo inay madaxweynaha u tagaan oy u sheegtaan oy soo dhigaan war waxaasa qaladaanu kaa tirsanayna niyow naga jooji inay yidhahdaan xaq ba uleegin madaxweynuhu kolley madaxweynuhu wufuud uu u tiray way jirtaa dalka maraykanka oo ku sugan oo shirar u qabtay midda kale waxay leeyihiin garaadkaligii wuxuu joogaa dalka maraykanka laakiin garaadkii beesha mataqaanaa jidwaq wuxuu ku sugaya magaalada jigjig horta inay macnaha meeshaasi ana nimankani ana wax sugan aynan haynin ay wiilala yaray iska yihiin oo iska qurba jooga qurbuhuna mataqaanaa dadkanina qurbaha ku nooli macnaha xuquuq macnaha waxyaala badan inaan ogeyn baa jirta waxaana jira oo kale macnaha burubagandooyin fara badan baa iska qurbaha yaala mataqaanaa social media waxaa iska yaala burubagandooyin fara badan ninkasta markuu xoogaa aad shaqada ka caashiso waxaa laga yaabaa ciddii wax kuu sheegta inaad media iska geliso waa iska dhalinyar kuwaasi horena uu sheegay guddigii ugu diray madaxweynuhu dalka maraykanka uu ku yidhi macnaha garaadkii waxay mataqaanaa jidwaq ama garaadkii mataqaanaa uu yidhi absame wuxuu joogaa dee magaalada jigjigaad buu yidhi wiilashana waa lala hadlay kolley waxyaalihii yaraa ay wadwadeenna kolley waa la isfahmay wax dhibaato oo taasi saa usii weyn oo macnaha hadda dowladda caqabad ku ama jirto dhanka kalena dee kolley dhibaatooyinkii xaggan soomaalida iyo oramada ka dhexdhacdayna macnaha soomaalideennan dowlad deegaanku kolley meel yar xadkeenna ka yar baxsan dadkii deganaa ee dhibaatada ku dhacday madaxweynuhu wuxuu macnaha uu ka yar qaban kari ma jiro dowladda federaalka arrin u taallay taasi ahayd arrin u taallay ahayd oo maadaama oo xadkii ka baxsan tahay kilalka ay ka baxsanayd madaxweynuhu wax uu ka qaban kari ma jirin dadkiina hadda xoogaa xadadkiiba dib uu soo noqdeen madaxweynuhu waxaan odhan karaa uu kontaroolay intii uu mas-uulka ka ahaa nidaamkan mataqaanaa oo de dowladdana waa la dhaleeli karaa dowladda shacbigu way dhaleeli karaan dhaliilo way yelan kartaa dowladdu waa ibni aadan ma ahaan mataqaanaa malaa'ig ma aha madaxweynuhu waxuu macnaha isagu sax moodayo khalada noqon yaa iman kara wax kastoo dhaliilana mataqaanaa kolley wada hadal iyo wada xaajood baa lagu dhameeya madaxweynuhu mar kastana uu soo dhoweeyaa qurba joogta wuxuu u diraa wufuud buu u diraa isagaa taga inkastoo annaga dalka south africa aynanu ku noolahay kolley shirarkanaga u horreeya maanta dalka britoria ka socdaa guddigii maanta la dooranaya hadda waqtigana aan kula hadlayo ayuu life loogu jiraa lifekaaga unbaan anagoo shirkii eegaya lifekaaga unbaan aad ugu bogay marka adigana aad iyo aad baan kuu salaamayaa waxoogaa shirka wixii kasoo baxaana dib baan insha allahu tacaala aan khadka aan uga wada xiri doona life aan usoo geli doonaa iyo warka mataqaana guddiga la doortay magacyada guddiga adigana hambalya aanu ku leenahay xaajadaada iyo mataqaana brogaraamkaaga halkaa kasii wada guuleysaanu ku leena insha allahu tacaala thanks brother thank you very much ilaah khayra walaala assalaamu calaykum brother haya anaa kuu sheegiyay soo qaba cabdullaahi alle t
تايه عبد الله التايه نرو كسو قبن كرا لكن don't try ان اد وحده اما افلغا دوتو سي صحه و خشيغيسو و كسو قبن يا مواد باتهي او ديغان كو دشي باتهي و كسو قبن يا لكن don't try ان اد افلغا دوتو اما اد وحشيقتو ان اديرو مي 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 نو كاسماها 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 ننكي سو قبير مي دي ما بكو بچي دي بي وارواد بحضي دي مي لغا سو قبتانو ما قرنا هاد دبا ان وحاويان ان سيدا يدنو اكتهين با سقال مدحوينا نصو مري او ديغان كسو مري قومي سيالك هوريه او درقيا جري او دلك انبادن سسو ببدلي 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 باجري مركا ولالدا اذا قالي ماانتا برواقادا اهن كوچرنو ايو ماتقانا يهي ان حرياد آن هايسنو ايو اسكو كالسوني دا آنو هايسنو شلي مانان هايسن ان ولالوين مركا thank you very much way dadka isoo qabayrahay ya horeya fikana soo qabanayo iskaga nasiibsanaya wixii garan maayo iskaga nasiibsanaya haye orka soo da orka soo da yey orka soo da walaalkay wali waan ku sugayaa kamerad mu ku soo qabanaysa wad maxaa meesha ka socdaa what's going on haya ugaaska Abdi Rabi Abdi Rabi tu tu kay miya Abdi Rabi tu kayo inada roma soo galaysid meesha koode oo ku soo qaban laada baasho marka raali baad gaanaysa oo ku soo qaban laada hay ku soo qaban laada hay ya kale walaalkay waan ka qaaday xabiib ibu ibnu habib wala bila magaca ajiba habib ibnu habiba thank you very much and wan ka qad salaam to brother and haya ya kale najib hada koran ku soo qabtay dadiga on ku soo qabtay markii hore ma najib haaji adi mar baan ku soo qabtay hayd ya kale adigii lama ku soo laabtay hadana okay aku kugu soo celinayaa haya soo galade niyow ma soo galaysid koode inaad eero macal salaama okay waxaan soo qabanayaa daba ninkan no waxaan soo qabanayaa wareehe adiga ma in lagu soo qabta rabtaa in lagu soo qabta ma una doonaysaa maba ku jirtid meesha ma ku jirtid maxaa lagu soo qabanaya ma la daynaa dee war waan ku soo qabtay aga mana soo galaysid hadee maxaa meesha ka socda inadeer ma soo galaysid dee kaamaradaada halaysan xabiib oo ku soo qabanaya laakiin meesha dee farta soo taaga dee maxaa meesha ka socda nin oo la yiraahdo en walaalo kaamaradaadu ma shaqaynayso iga raali ahow
meeshan adun baa ku jira oo ku taagan. I don't know. Ya kale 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 ya kale. Farta soo taagta waa soo qabanayaa. Waa ku keede. Se soo galde ayay wax soo qaban karaa biskare. Qofka laydka shidanaya waa kee laydka. Laydka ninka shidanaya waa kuma. Wareede nio heede inada ruuma ku jirtid kow da xabiibow xabiib. Habib laydka soo shido de. Laydka soo shido laydka hadda soo shidato waa lagu soo qaban karaa Maxamed Ibrahim. Adimi laydka soo shitay. Adaalka kasoo gashade waa lagu soo qabanayaa hadii kalana waxa weeyaan sibkaaga ina dheer. Hello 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 hello. Hello. I don't know dadku wax ku dhacay ma garanayo. Hello. Waan ku soo qabtay walaalkay. Hello. Camera dadu kuma shidna miya. Adu waa soo gali weysay. Laydka soo shido qof kale oo laydka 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 laydka. Laydka yaa soo shidanaya. Haday soo qab waa ku soo qabtay la adu meesha waa soo gali laada walaalkay. Waa soo gali laada wallahi waan ku soo qabtay. Marka waa soo gali laadahay. Waan ku soo qabtay wallahi. Before aan ku soo qabtay meesha soo gali laadahay. Kamaradaada walaalo ku shaqeyn la. Laydka qofka rabaa soo shito. Hadda soo kaas matid arag waa ku soo qabanayaa arag arag ma soo galaysida dee. Haya soo gala dee oo ku kaase. Soo gal walaalkay. Assalaamu alaykum assalaam brother. How are you? Aan fadlan Soomaali igula hadal anigu kula mahadlayo af kale oo aan Soomaali ahayn. Haya brother ka soco storygan ka sheekeynayna waa ogtay Soomaaha. Kolay aan lamana soconin balse laakiin Dadoo barkinta ku jiifana soo wacday what are you talking about? Maxaa barkinta adoo soo ugu jiifana soo wacaysaa adoo fadhiyana soo wacniyo. Haya ya soogal soogal qofkii farta soo taagta laydka soo shita. Laydka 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 uu shidan yahay. Okay, Cabdi Cabdi Cusmaan Cabdi Cabdi Qaasim Cabdi Qaasim baan ku soo qabtay. Cabdi Qaasim Cabdiqaasim waa ku jirtaa. Cabdiqaasim waa soo gali laaday brada. Thank you very much. Kamarada ka xun baa umalaynaya. Okay, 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 okay. Wali Cabdiqaasim baa ku soo laabanaya miya. Cabdiqaasim mar labaadaa ku soo qabtay haddana. Hello. Walaalkay ninka la yiraahdo Saay Hussein farta soo taago wadeebad ka hadlaysid. Wareeyahay Qaasimow warina darud meesha ma kamaradaada adigana ka hadlaysan dee farta soo taago qofkii raba inaan soo qabto caawa storyga aan ka hadlaynaa waxay tahay sagaalkii madaxweyneena soo maray
waxay soo qabteen iyo madaxweyneena maanta wuxuu u qabtay iyo dargigii isu keenba bedelay ee mataqaanaye gumaysiga ahaa ena soo maray dhibaatooyinku deegaankeena usoo geystay siduu mataqaanaye waxbarasho la-aanta iyo usoo dhigay mataqaanaa cilmi la-aanta usoo dhigay ya iyo saanu maanta dowlad isku filnaato u noqonay farq weyn baa u dhexeeya dowladdeena cusub ee maanta iyo wixii dowladihii hore dowladii madaxdii hore dargigay soo jirjirtay marka walaaladay idinko raalli iga ah farta waa soo taagan kartaan alashaan wixii ma garanaysaa laga hadlaayo yaasir axmed maan ku soo qabtaa laydka soo shida inaan yaro laydka soo shida mobil qariban baan haystaaye soo qaba maxamed xasan waan ku soo qaban lahaa laydka soo shida dee war laydka yaa soo shitay laydka yaa soo shitay okay hello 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 yaasir waa ku soo qabtay yaasir waa ku soo qabtay brada wiilkaygaa yaasir la yidhaahdaa maasha allah magaca wiilkaygaa wadataa okay maxaa ku dhacay dadka kaamiradooda ma soo qabanaysa miya maxaa si ka ah dadka qaar ma soo qabanayo qofkii laydka soo shito unbay soo qabanaysaa kaamiradu qofka kale ma soo qabanayso iya walaalada hadda waan ku soo qaban lahaa isoo qaba idhaahday laakiin ma soo gelaysid laydka qof baa soo shitay axmed cabdulaahi axmed markii aan ku soo qabtay soomay ahayn markaan ku soo qabtay adiga ibraahim sheekh cali okay maxamed xasan ibraahim sheekh cali aan soo qabanayaa ay ibraahim sheekh cali soo daa warka ibraahim sheekh cali waa ku soo qabtay brada ibraahim sheekh cali ma soo galaysid dee aga maxaa meesha ka socdaa maxaa meesha ka socdaa una waa soo geli lada waa ku jirtaa waa ku soo qabtay stiil waan ku sugayaa laakiin ma soo galaysid salaama haya yaa kale ibraahim sheekh cali weli waad taagan tahay miya maxamed xasan baan soo qabanayaa maxamed xasan aan soo qabtay maxamed xasan waan ku soo qabtay haddaad soo gashid wakukaa haddaad soo geli weysana kaamaradaada ma shaqaynaysa miya hello may wallaahi ini qof kastaan soo qabanayaa wallaahi waka hadda ninkaas ma soo galaayo qof kastaan walaalkay soo qabanayaa only d d s i un ma aha kaarka casaanka la soo shito maxamuud xasan waa ku soo qabtay kaamaradu kuma soo qabanayso haddee wakukaasi maxaa idinkaasi maxaa idin sameeyaa dee maydin soo qabanayso kaamarada barada wallaahi maydin soo qabanayso marka maxaa la sameynaa maya adiga ma aha qofkaan rabin de cidina ma qasbayso dee wax qasabaa jira
danta waan ka hadlay dad maqleysay dad gadaalka imaaday ba calaashan een waxaan ka hadlay waxa weeyaan dadkii gumaysiyadii isaga ka ay dambeeyna soo maray ee dergiga aha iyo maanta dawladda cusub ay jirta calaashan wax qabadkeeda iyo sida ay mataqaanaan maanta xurriyadda u haysanayno anagu isugu filnaaneen wuxu qabsanayno iyo calanka naga aan wadano ya ciidanadu ma taqaana sida ay maanta tahay shacabkana uu sidoo maanta wuxu bartay ciidanadu maanta sida ay tahay meesha aflagaado looma baana anuu aqaana kaasoo kale kursigan ka tuuraa aflagaado looma baana saaxiibka maxaa la dhaanay qofkan la yiraahdo magaciisa wariya af axmaar baa wadataa sumaadan garana noo sheekaynina ay meesha loogama baahna ay ma jirto wax ay hadda soo samayso istrimkaba kursiga aan waan kaa tuuraya meesha la taabtana waan aqaanaa wallaahi maxamed xasan waan ku soo qabtay laakiin I don't know what happened brother haddana waan kugu soo celiyey kaamaradu hadday kuu shaqayn weyso daadiya nasiibkaaga waa saxna jiib xaaji inaga soomaali ugu sarreyna maasha allah saasoo kalaa loo hadlaa dee layskama dhataqleeye ama si fiican baa loo hadlaa dee ama waa layska aamusaa nacasnimada ila dhaaf dee yaa nacasnimadaada dib isugu noqo hay odhanin ay aflagaadaynin yaa ay aflagaadaynin wixii aflagaadeeye oo ma baahniye ahay aflagaadaynin wixii aflagaadeeye ma rabe erolaa kad aflagaado haya waa ayo qofka isoo qabadhahaya maraada ninka maxaa xasalo dhaaw nin lagu soo qaban kara inaad oromaa kaamaradaaduna ma shaqaynayso kowde marka dee naga daade baasha dee yaa ilaahi warte soo bax hallo hallo ninkii caytama kursiga waan ka tuurayaa wallaahi waa bilaa waa talaahi ma yaqaano ninkii caytama maarteen rabiciisa ku dhaarta waan tuurayaa isoo qabo adi maba kusoo qabanayo waad aflagaado badan tahay because qof caytaba meesha looma baahna meesha qof caytama looma baahna isoo qabo haddaad tiraahdana kuma soo qabanayo meesha waxaa loo baahan yahay qof si fiican u hadla awaaba adige aye bal waxaad ka hadashaan arkayahay soo daa sheekada laftigaagan kusoo qabtay laftigaaga waa ku soo qabtay soo daa warka aya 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 asalaamu calaykum asalaamu calaykum asalaamu calaykum ayuu axmaaran oramo mo kee tahay dee hadal maxaa kugu dhacay maxaa ka hadlaysan war hadal de ummadda dhan way ku sugaysaa adaa lagu sugaya waxaasoo ummada aday ku dhagaysanayaan hallo hallo taleefonkaaga jiso codkaagu lama maqlaaye brother
ها وريا حبايس لما يصير تصور هذيك أصور على الكنيسة حبيب ودقلا يا نين كنين أو في يوم ما إلى يوم كل دار تجر رقبة وحكشة كان وحك هذا لما يقان وانين سقى وقف حن وسنا يا نملاينا يا حد بقى أصحابي أن وحن عاو كهد لينا دد بقى قدال كسوى قلي وحن كهد لايي علشان الدولة ديغانكا سومالي دا إيتوبيا هورو مركو غاري يا وكو تلابس داي متقانا تابا غالي يا انتو متقانا لأجي هاي يا اون لغا بنشيغي كرين يا يا متقانا انتان سومرناي درقيقي هوري قميسيغا سوكاي ببدالي جري تعدقو نغوسو هاين جري يا ساقالكي مدحوين ديغانكا سومراي وحي أي سوا قبتين يا مدحوينين عبد محمود عمر ما شاء الله مدحي سراغ وحو ما أنت قبتي وديغانك كبتل تاسن كاذيني مركا أصحابي نين ألا ننكي ربين وسوين أكسنو هدلا وصوغل كي إسرا وح أفلقا دي وباس كنوان كاتورا يا كي إسرا وح أفلقا دي كرسي كان كاتورا يا إساقة با بالله ذهي هذا إساقة با بالله ذهي فرت صوت هذا ده عنك إساقة تي فرت صوت هذا فرت صوت هذا قف كي ربعنا إساقة تو فرت لايت كصوش ذا لايت كصوش ذا سكلم لو جو إساقة بنكر صاحي بعدي قال لايت كدو كاد نسي هاي لايت كوحبل وحبل لو جو مسوقة بنكر ماشي أفلقاد ممنوع بي كتاهي ممنوع أي أفلقاد كتاهي يا أديقى الرير مقالي محادو هادلو إذا أضو مضح يرو دوبان لي وأديقى مركا نولكا كوكوسوا قبني هادلو أي تمير يوني سكامس دوقن كي قفك وحن سوا قبنا يا قفكنا سوا قبنا يا حياء نيرو مضح دوبان بايي سوا قلي مردو إذا مسكحدا لغا جرو وعيتم يادنا إلهي بانكو دارتا وكرسيغان كاتورا يا هاي هلو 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 وان هذا الدي عندنا من كاميرا ذا كاحم والالكي والالا ذا قالقا والله بالله وحاجة شرط متقانا يا داد با اسكهد لئون سيدي حولي وكلا يا نيه إسكدهاية هذا سيدا ننك مغا عاسوة توكالي وريا راقي راقو راقا ميوها ننك عيتماية ميسوكو كالواها وريا سوغل سوغلي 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 قالو قسوغايا ومد دنبا قسوغيسا سوغلي سقلي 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 ليبانو ليبانو عرن باتي كود عرن عوز كلو ديقات هاي حي ماشا لغو مبان وريا هاي كرارا ماي فايس لا وبلا وطلا كسيغان كاتو ريا ماشا عي لغو مبانا عرن يهوني مسكاد لي وانكو قسو عليا وبرادا هدنا مرلباد if you want ماشي عاي لوغ مبانا ولا ليال انو هاد المرتلان كهد لايا ننكي كهد لوايونا او لالو كاميرا دمكوسو قلي سرالي اهو رالي اهو اهد بان متقانا اتري قريي مكوسو قلي سبرادا مكوسو قلي سو قفلا سو قفصدي هدنا احمد باسو قلي واكو سو قبتي احمد
أدنا وكوسو عليا أديكم بنكوسو عليا وقال ذكرتا فاطمة قليف ما شاء الله ولا شيء دتك هالجماعة جابا والله سوق علي دتك هالجماعة يالك سوق علي كسي كبا سوق علي السلام عليكم ما أنت أدم وقفر حسن البرنامج كأنه خصنا نقدم فانت أحمد أديك ما شاء الله تادنا أنا قال لي واي لكن ده برنامج كله يوم بوضعنا وعادي هوف من هرك سوضعنا أورنتا برادا أورنتا دت كلنا ماشين يقص جايان and ما هذا ولقف يسوق بما لك كسع برادا كسع نمن عيتما يا هل كسوق علي نمن عيتما يا هل كسوق علي نمن كان هو شوابي دقيس نمن كسوان نمن قوقر ذحيران نمن رقم ماها inan bay ay soo qorayaan niman dhanka Soomaalida garanaya maaha waa niman horumar diida waa niman nabadiida waa niman caafimaad diida waa niman waxbarashadiida waa niman dhamaan dalkeena iyo deegaanka Soomaalida Itoobiya waxa ka socda diidan kuwa waan cambaareynna cambaarban ka dooga toornaa ba inada uno maashaalla walaalkay maashaalla walaalkay aan raage wuxuu ahaa ninkii ay timaaye isoo qabuuna leeyahay هدان سوق ابتهد وقولكم ماشي كده حجروا عيتم يا لكن هدان سوق ابتهد الكسوة صار أنا محي ورانا يا تلو وهم قاعية نو سوق بنا وانا بديد وي هرو مرديد وي ونقوم متقيا ماشي كاو سخيني ما فهمت الله يفكى نعم إن طلبة هذه واحد شعلت الله يفكى جينا نداوضو إنن ما شاء الله في الصومال وحد كواد شاب بيورا والله بالله تالله وحياه اسك قصر غسل ما فهمت اد ما خوش على اياد بنوش على استمات الله يفكاكا يا يروح حتى يدتك شعتر ولا ما فهمت ها صح قصر كان والله هو مهم نلوش كم دي هاي عا والله يفكاكو اد بيجي قصلي ما انت قلبتها اد ما خوش مايا هدا ان احمدو هدان ادان وجهك حمايو ان دتك وجهك كب وقدقو haddii qof waxa la yiri ilbaab furan baa la galaayay een waji furan baa la galaayay ilbaab furan lama galo moogta wajiga daa xido laakiin ilbaabkaagu uu balaqan yahay dadkana wajiga u ximaayso ma fiicna moogtahay wallahi walaashi sida way hadda saddex jeer kuma soo noqdan life kaaga waan kula camiraya waan ku share gareynaya waan kula sheekaysanaya macna waxaan jecelaystay waxaad ka hadlaysaa wax wanaagsana horumar dhamaan dadkii deegaankii dhamaan hooyo kasta aabo kasta adeer kasta يقرأ بكستي إهل كيوردن وحد كهذا سهر مركودي كان كعايان وحرباين تدق قحاء إن أبارد عضو إن بيليلين إن عفما ديلين إن مرت أمش ملكو مش رضو مركو ملا يا أيوان مركا وعم باريننا إنك أوديك أي كوك كعاية أبو حلينا هاي حشودة أصليا ما شاء الله أحمد برادا والله بالله هي أنا وحد شعلة متقنا سو ما لدو إن هالمرك سود شيء ستكودي in laga wada shaqeeyo nabadgelyada iyo horumarka iyo wixii wanaagsan in laga shaqeeyo ayaa ma taqana walaal wanaagsan ee na isoo qabo wariyaha na isoo qabanay oran baan ku dhahay waa bilaanaage waa khald wey raage waad khaldan tahay naagta maada qaba maxaa ka gal waa absom hal boxi waa nabadid wey waa ubo dadkuni waxa waxa mudaa in aan dhaqanka aqoon hablaha waxa lagu yiraahdaa abaay walaal isoo qabo si sharaf leh laakiin waa wacay weey uu ku caayay ninkaas xaal banku siyaani ana xaqsiyo ahmed oo waan kugu soo laabanayaa ninkan soo qabanaya qofka uu yahay ila dhageyso ila dhageyso brada qofkaas soo qabanaya marka adiga wax yar iga yaraha bax aan qofkan soo qabto assalaamu alaykum aad baan maasanta walaal hay ayo walaal ore qofkan oo soo qabsaday oo keedahayd oo soo qabanaya waxaad ka hadashid aragneed assalaamu alaykum soo gal brada haye warka soo daa hadde kamaradda ku haysta miya wali hello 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 ah hello ah wad ka
kusalaabo kusalaabo aan ku soo qabtay adana aa kusalaabo oraa hello hello ali hello ali ali soo qab war maxaa lagu soo qabanayaa wasaqba daadinaysaa walaa waa ku soo qabanayaaye farta soo taagan dhawriya laydka soo shido daa waa ku soo qabanayaa ninka raaga la dhaw raaga cabdi waa ku soo qabanayaa laydka soo shido eray xuna daa ku hadashana waan ka tuurayaa wallahi billahi ya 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 wariya waa ku soo qabanayaa waa ku soo qabanayaa mar labaad aan ku soo qabtay brada soo gal haddana waxa ka hadashaa arkee wala socotaa istoriga soo maaha hello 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 haa walaashi waan ku salaamay asalaamu calaykum waan kaa qaada walaalka asalaamu calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaat waa la socotaa istoriga u malayna waa la haysataa soo maaha si fiican walaashi qaali waan la haystaa juhdiga badanaad gelisay inaad soo qabatana waad ku mahadsan tahay thank you very much marka haddaan barnaamijka u gudagalo ya markii siyaasad laga hadlayo yacni runtu waxa weeye waa yar dadka siyaasiyiinta xagga uma fiicna maxaad caawi noo haysa maxaad inoo haysaa sheekada oo aad la socotaa si fiican may hadda waxaa aaminsanahay aniga inuu wax horumara uusan ka jirin waddanka horumar ma hadde dadka oo lacaayo dadka in la caayo oo culimada la caayo intii naaga la keeno lahor keenay tv-ga la dhaho saan dhaha saan dhaha waa garac cali hebel cali shucaac waa sidan waa kan yani maaha horumarna maaha waxaas walaalkay dhagahaaga unbaan aragnaay wejigaaga xageed geysay bal wejigaaga na tus dee maya inaan hadlanba muhiima wejiga inaad aragto muhiim maa haye hadal hadal haye soo daa warka ummad dan baa ku sugaysa ummad dan baa ku sugaysa halkaa kaa daawanaysa marka soo daa wixii aad ma warka waan kaa gurayaa walaalkay waxala wixii istoriyaad haysid soo daa waan kaa dhagaysanaynaa walaalkay marka anu hadda ma qabo inuu horumar meeshaa ka jiro maxaa sababa inaad kasoo horjeedsato horumarka iyo mataqaanaye barwaaqada deegaanku ku tallaabsaday madaxweyneheena maasha allah cabdi maxamuud cumar uu ina gaarsiiyey heerka uu ina gaarsiiyey iyo horumarkuu ina gaarsiiyey maxaad ku beenaynaysaa ood mataqaanaa adigoo aad maanta aad ku beenayn kartaa oo cad maya ma aha sideedaba waxyaala waxaa jiro aan jawaab u baahnayn hadda gabar yaroo hadasho oo kale in loo jawaabo la caayo maxaan ku dhahay waxaan big deal baahayn horto aniga waddankii waa hore ay ugu dambeysay oo waddanka ma tegin laakiin dee haddana xaaladda waan la okay marka brada wax sheeko oo quman ma haysid waxaad leedahay hun ma aaminsani horumarka aniga haye waa fikradaadi adiga laakiin
ها قليها ما يقوليها معارك احتاري ما إن ما تغير سنين أي لفت الكود وحنا سكان من سنين هي أد مهين ومحاكم كل هاي ده واحد قبض صح أيه لما إيه ماذا ما فهمتي مركا ده كرت إني هالشيء وفي عند هاي والله هر مركا لقى وده تشتغل لكن ده إن شاء الله كل يصير كي هذا مخصوص قبل قلنا ما صدق thank you brother thank you aya wiilkaasi waa wiil aan fikradiisa aan u sheegtay wuxuu yiri waxaan ka soo horjeedaa horumarkan ka soo horjeedaa aan mana aaminsanid mudhay anigu waxa horumar inuu meesha ka jiro waa wiilasha yar ee qurbaha fikrada qaladka la aaminsiye ama laga dhaadhiciyo weeyaan isaga iska aamini doona horumarka jira isaga wanda iska aamini doona don't worry aya ka socda Demane lo chochin mayo, demane lo chochin mayo. Sheekada waxa weyn demane lo chochin mayo. Haye ka socda. Ninka iska hadla reality-ga iyo runta ka soo horjeedsada marna lo chochin mayo. Marka waxa weeyaan Ahmed Burale and ay meesha waa mamnuuc bay ka tahay. walaalkay adoo raali ah marka wixii kale ka hadlisay ka hadal laakiin ha ay taminaya wixii ay ama wanaagsana gabdhahana lama caayo marka ninkii rabay inaan soo qabto halkaas ayaa light ka soo shido thank you very much oo ku soo qabanaya aflagaadana mamnuuc bay ka tahay xeradayda ninkii aflagaadooda waxa weeyaan waa laga saaray meesha haye ka soco allow allow kamarada ku diiday adiga okay qof kala dhahay soo qabo faisal ma adigii umba adigoon baawlaalo way ku tiiday kamaradaada wax si ka yahay oo ku soo qabtay laakiin kamaradaada wax si ka yahay laa mar labaadan waqti ku siiyadana janis ku siiyay wali tamana loo joojin maayo ninkii horumarka ka soo horjeesaday iyo nabadda ka soo horjeesada deegaanka ka jirta marna adiga lagu joojin maayo marka waa ari iska ciyay oo kale camal oo kale don't worry soo qabo raage waan ku soo qaban lahaa laakiin brada anigoon anigu ku caynayn adu aad caytamaysa laakiin anigu ma ku caynayn raage waan ku soo qaban lahaa laakiin kumeede waxa meesha kama soo saarto waan ku soo qabtay samaha meye raage waan ku soo qabtay ma ku jirtid brada meesha okay marka nin la dhaho meesha faisal ba meesha ku qufulan sidii isagana lama la soo qaban karaba anyway faisal waa lagu soo qaban kari waaye nadeer aye demane loo joojin maayo iska daa raagada yaa wax yiri isagaaba caytamee raaga yaa wax yiri aadam waad qaldan tahay de raaga yaa wax yiri anyway waa waqti dambe waan ka baxayaa walaaladayda qaaliga asxaabtayda qaaliga dhammaantiin waa idin wada jeclahay yaa dhammaantiin waa idin wada jeclahay walaaladoon jeclahaa tihiin i loved walaaladii baa wada tihiin waa idin qiimeyna waa idin qadarinayaa waa idin dulmiyaysaayaa reegow kuma dulmiyaya adiga kaamaradu kaa xuntahaye idhegaysta walaaladan waa idin wada jeclahay thank you very much deegaankeena iyo horumarkeena iyo barwaaqadeena waa inaynu taageertaan oon wada taageernaa oynu halka horumarka ka sii wadnaa iya oo kii qaldan oo qaladkaaga intaad faantido bal soo xisaabtantid oodaad u maskaxaada la soo sheekaysatid waxaad tiradaa dadkaaga iyo dalkaaga maxaa dan u ah
ya isa soo hordhig qaladkaaga iyo saxdaada isa soo hordhig isla soo xisaabtan ya qofka bilaadanku isla soo xisaabtami karaa maxaa dadkan dhanna isku raacsiin adna aad keligaa u qaldan tahay isa soo weydii markaa isa soo weydiisid ya ya markaa ra'yigaaga saxda ah noola imo qofka layrka soo shita waa kuma aye bal inaan kusoo qaban karaan isku dayayaa brada ood meeshaa kusoo qaba yaa waa qofka ugu dambeeya in soo qabta waaye hadduu soo galo wakaa hadduu soo gali waayo da isaga utaala ah layr casba u soo baxay wax ma shaqaynaayo ma shaqaynaayo kana waa kuma faysal faysal waan isku dayay inaan kusoo qabto laguma soo qaban karo walaalkay cabdiqani cabdiqani baan isku dayayaa wixii kasoo baxaan arkayaa aye cabdiqani waan kusoo qabtay cabdiqani yara waan kusoo qabtay haddii aad kaamaradu ka hadlaysantahayna wakaas alkay hello ruuxaas ma soo geli laayahay waan ka saarayaa okay yaa kale faysal faysal markii horaan kusoo qabtay niyow ma soo qabsoomaysid okay okay hello okay qofkana ma hadlaayo isagana waxbaa si ka ah maasha allah asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waalaykum asalaam brother how are you I'm fine aya ka soco caawi waa la socotaa waa la socotaa sheekada iyo istoriga meesha ka jira soo maaha yes marka ka hadal brada ka hadal wixii idiyadaada soo saar maasha allah maasha allah waxaan leeyahay xag guuleysato ya hallo wiilkaasi wuu ku guuleysan kari waaye inuu hadalkiisa sii wato waayo waxbaa ka qaldamay I don't know something wrong wax yar isuga jaajarka iga go'aya madaraya wax yar isuga thank you very much waqti dambaan ku jiraa imika idinka kolay maalin ba idintaan u malaynaya anigana habeen ba ii tahay oo lay damba ah dhalinyaro aad baa u mahadsantihiin barnaamijku waa siduu inoogu bilowday waa sidaasaan mataqaanaa aynu every aynu usoo galaynaa mataqaanaaye labadii cishaba mar ama maalintiiba aan hal mar usoo geli doonaa insha allah waxyaabo badan ayaan dadka warsan doonaa oo siyaabo waxyaabo badan oo kala duwan baan insha allah wixii hadda ka dambeeya maadaamaon hadda ka hor aqoonin dadka sida loo soo qabtay sida looga soo saaro ya anan garanaynin iminka waan bartay
qofka meesha laga soo qabtay meesha laga gooyo hadduu xataa caytama aan gow ka siinaya banaanka u tuuraayo ayaan bartay sameydaan garanin ilmadee reyaalo qofkii qaldama anigu markan istoriga aan ka sheekayno ilmadeer meesha cay mamnuuc bay ka tahay in lay aflagaadeeyo halkaa cay laygu soo qoro mamnuuc bay ka tahay kii i caayo walaashaan baad caydayo ogow haddaba ya midda kale jirta midda kale jirta walaalooyno qof walowba idiyada aad ka dhiibanayso anigu waan kaa koobinayaa ma dhahaya kaasna waan rabaa kana ma rabo qofku ra'yi qaldan wuu aaminsanaan karaa ra'yi saxana wuu aaminsanaan karaa dadka lama wada dhigi kara ra'yi saxad wada wadataan marka walaalooyno kii ra'yiga qaldan wata iyo kii ra'yiga saxda a wataba wax fiican ka hadlayba intaba waan ka koobinayaa laakiin aflagaada mamnuuc bay ka tahay anigu deegaanka ma aaminsano qofku hadduu leeyahay qori dhuunta cidina ma kaga haysata haddaadan aaminsano adun baan deegaankaaga aan taabacsanayn oo meel kala taabacsan oo qaldan haddii aad deegaankaaga taageersan tahayna meel saxa taageersanto deegaankaaga taageersan tahay laakiin ra'yigaaga waan ku weydiinayaa iyo calashaan waxyaabahaad aaminsanta iyo waxyaabahaadan aaminsanayn shaqsi walba waan weydiinayaa marka thank you very much dhalinyaro caawa inoo bilaabatay yaa hadda ka hor ani dadka meel laga soo qabtay maana aqoonin laakiin caawa waan ogaaday meesha laga soo qabtay iyo meesha laga jara labadaba hadduu caacaytamu daaf lagaadoodo meel aan taabanayaa jirta oon ka tuuraayo meesha dhanba soo maaha marka walaaladeeda qaaliga ee sharafta leh walaaladeeda qaaliga ee sharafta leh aad baa idin jeclahay asxaabteydaa tiin waa idin qadariyaa walaa waa bilaa waatalaa inaan cayif maantoona idin ogolayn marka walaaladeed soo dhawaada boqolkiiba boqol soo dhawaada yaa boqolkiiba boqol soo dhawaada wallaahi bilaa waatalaa soo dhawaada wadeeba haddaa reer soomaaliya tahay iyo wadeeba haddaa reer etoobiya tahayba soo dhawaada walaaladeeda walaaladeeda soomaaliyeed baa tiin waa idin wada jeclahay I love it marka walaaladay soo dhawaada iminkii haatana anigu waan ka baxayaa waayo waxaan waqti waxoogaa laydan baan ku jiraa inaan seexdaan rabaa waqtigu haydiin wacnaado maalintu haydiin wacnaato habeenku haydiin wacnaado faysalo waan ku soo qabtay walaalow ma soo qabsoomaysid ma faysal baa ninka la yidhaha mise magac kalaa la dhahaa war ma soo qabsoomaysid waryaahe faa'iso miyaa muxuusma waa faysal wuxuuma nin baa mise waa naag aan la hadlaaya faysal inuu yahaan umaleeyey aytiinka faysal waay falesal fasel sahalele waryaahe waa ku soo qabanayaa laakiin haddaad soo geli weyso ka waran eedayaa iska leh haddaad soo geli weyso eedayaa iska leh ani ma iska leh eeda allow aan ku soo qabtay waa marka saddexaad aan ku soo qabto waa soo geli laada ilaa hadda kaamaradaada waxbaa si ka ah yaa ma soo gelaysid ilaa hadda waan ku sugayaa ma soo gelayso ma soo gelayso ruux intaa inka badan la qadariyo ma jirto ilaa hadda waa soo qaban laada braada waa soo geli laadahay thank you very much waan kaa saaray weli waa adigii xaggan waan kaa saarayaa thanks okay marka sidaas iyo ya nabad geliyaa idin leeyahay iyo kulanti dambe oo xiiso leh iyo halkaasoon sheekadeen iyo istooriyo badan oo kalena waan ka hadli doonaa insha allah bismillaahi kariim marka dhalinyaro thank you very much brother and sister bye